Yes. ama khiyaarta hawada nagla xiriirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan caawa kaga hadli doono dagaalada cusub ee ka dhexeeya waqooyi bari, labada maamul ee waqooyi iyo kuwa bari, halkaasoo lasoo sheegay in dadaal fara badan ay halkaas askar labada dhinacaab ay halkaa ku geeriyoodeen. Waxaa laga soo sheegay dhinaca waqooyiga oo galabta qof halkaa jooga uu igala socday. Hase yeeshee, arrintaa waxaan iri waa arrin aan runtii dhici karayno. Arrintaa ayaan doonaynaa inaan caawa aniga iyo saaxiibkay qaaliga walaalkay Socdaal oo Abtidoon oo runtii ah rag runtii aad kuga munaaqashooda arrimaha Soomaaliya, oo aan doonayno arrimahan in aanu isla qaadaa dhigno. Haddaba waxaan rajaynaynaa insha allah walaaluhu in ay maaragtay ay isu gudbiyaan oo maaragtay balinta dadku soo gelayo ayno maaragtay aniga Daahir balaan ka munaaqashano. Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku way soo gelayaan dagaalkan soo cusmoonaaday oo bilaabmay sida maanta la sheegayo gabar Soomaaliyeed soo wacday. Intee in le'eg ayaad ka maqashay sidee dagaalkan uu hadda u socdaa? Imisaa dhimatay? Kolley aan uma aanan gelin, laakiin waxaan jeclaa ummadda Soomaalidu dagaal waxaa la yiri wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Kolley waa maqnayna khudbadii biixi ee ahayd anigu haddii waxaa la joojin waayo waxaan tegi doonaa maxaa la yiraahdaa garow aan tegi doonaa. Kolley dadka Soomaalidu way soo hanjabaan, laakiin arrinta waxaan rabnaa inaan caawa u sheegno in ummadda Soomaalidu aanay u baahnayn dagaalo dhexdooda waa dad muslimiina. Ninkii doonaa inuu dhiig islaameed banaystana de isagaa jahanamo ku tegaya. Waxaan kaloo rabnaa halka inaan u sheegno aniga iyo Socdaal inaan mar walbaba ka dhignahay in dagaalo halkaa ka dhaca. Bulshada Soomaaliyeedna aan jecelnahay mar walbaba aan kula dadaalno inaan wanaagga u sheegno. Arrinta Soomaaliya mid ka weyn ayaa mahaysata oo Soomaaliya in loo qadiilay oo baddeedii iyo dhulkeedii iyo dadkeediiba inba loo socdo. Marka rag waaweyn shalay dagaaladii Soomaaliya ku khasaaroobay ee Soomaaliya maanta halka gaarsiiyey ee abaar haddii noqola dadku markay baahan yihiin ama gabar meel ku dhimanaysa haday noqoto aan waxba ka qaban karin in dagaal calaamiyan ahin inay jahanamo tahay. Marka ninka adiga waa nin aad iyo aad u qiimo badan, Daahir, wax badan aad taqaaniin arrimaha Soomaaliya, caawa nasiib ayaan u yeeshay inaan walaal kala qayb qaato. Daahir, kusoo dhawa barnaamijkan gaara aan doonayna bulshada Soomaaliyeed inaan ku wacyigelino ee ku saabsan Soomaaliland iyo Puntland dagaalada ka socda halkaas ee ay isku garaacayaan. Intee in le'eg ayaa xukun qashay dagaaladaas sidee bay si khasaare u gaarsiiyeen mowt iyo maalba? Aad baad u mahadsan tahay Ducaale saaxiib iyo walaal dhab ah, Soomaali dhab ah. Ana u jeclahay dar Ilaahay iyo Soomaalinimada ka dhabta ah iyo maaragtay damiirka shaqsiyadeed ee aan ku aqaano. Wariyaheena caanka ah ee horey uga soo shaqeynayay dhowr telefishin oo ay ka mid ahaayeen wariyaasha ugu caansan waddankan Ingiriiska, khaasatan barnaamijyada muxuuha barnaamijinta iyo wararka aynu ku naqiinay idaacadaha socda sida Kalsan ee aad ugu gacan dambaysa. Aad baan kaaga mahadcelinaya caawa martidaadii tahay iyo sida barnaamijka aad igu martay gelisay. Sidoo kale Ducaale, waxa weeye markaan arrinka hoos u galo muddaba burburkii dowladeed ee Soomaaliya waxaa ka dambeeyey shisheeye rumaantii aad ogeyd ilaa iyo meelaha ay u soo mareen dal kasta oo awooddiisa la arkana wuxuu yeeshaa cadow degdeg ah. Waxaan ognahay dalkeennu inta aysan intaasiba dhicin in maxaahay ii sheeg inta lagu jiray barnaamijkii lagu jiray burburinteenna sida inta waxaad ogeyd dadkii ka maaragtay ka hawshaas galay waxay ahaayeen sukeeye iyo shisheeye. Si fiican. Waxaa dhacay markaa sukeeyaha waxaa ka mid ahaa jabhado kasoo duulaamayay gudaha cadowga. Bal midna sida Itoobiya oo kaleeto oo aad ogeyd. Ducaale, wixii ka dhashay ayaa weli maamula maamul goboleedada waana qabaa'il waxa meesha deganay. Marka la yiraahdo shayga marka la leeyahay maamul goboleed adigu maanta waxaad ii kala saartaa Ducaalow oo adan kala saari karin qof Soomaaliyeed aan kala saari karin SSDF
بوغلان ويا يوم ماتشيرتين ويا اس ان ام ويا اسار صح يا سومالي لاند قال مدو هويه يا يو اس سي وحبا اس اس دي اف معها اس بي ام يا كسمايو بروح هو اسلو وحيو نلو ملبا وكان نلو مريي سبحان marka waxa weeye taasi waxa ay keentay wali in ki cadawgiiba meeshii wali hawshiiba meeshii taala waxa maamulada meesha kala joogaan waa wixii ay waxa sanaleen shacabka shacabku walaba u qaybsamay marka shacab waxa weeye shacab iska daba socod ah anigu waxaan u bixiyay geel iyo ninkii dhacay oo bixiyay geel iyo ninkii dhacay dadka geel dhacay waxa la yiraahdaa qowleysata la yiraahdaa qowleysatu waa geel dhacay ah waxa ay dhacayna waa geel dad baad moodaysa ibn aadam kii baad arkaysa geel uma oran karo war adigu imal hiid xaqadii wadaa iska daba gelaya ilaahay ma shuti kitaw la gaaraya waxa la yiraahdo maamul goboleed iyo waxa la yiraahdo maamul Soomaalilandes ee ku dooday ingiriiska iyo waxana sameeyay talyaaniga iyo na sameeyay ilaahay ba qof muslima qof muslima oo aaminsan in لغوميستي يعني مسلم صحما وان ادعى من تا ان حتى هل غو دباتي وسقش ما دوي دل هيدو كرات امن سنو ان لو دباتي او قال كو انو دباتي لكن قال با وح اي ابورن واسلام نمدي ما كتكتي اسلام نمدي ضمير كشخصيه ان ادم دو فوتي وحنا صعلا مركا او ان بي دعيا وحنا وا وخي اي دلين عدوغي ان كو بربري نين كلي يرادو نكا هذا مقابل نهاب البيحي نعم وحو موسى بيحي وحو يري وحو على الدور دادكو دادكو وحي ما انت وحو الدور تان حما هذا كور انا اقا او حافيس كان فرديا ايا سؤال لي ودي بريق الدور شنو جرتي وحالي داهر وصد احد اني براتيب يسيا قولي سان دورا وحالي لنكا اوحن با قولي سان دورا ما حادو كنت يدابا لي وحالو اري هبين بام وحان قاي فيس فيسبوك أو ملف ريان سأو إيجي الشيخ مصطفى ركيد الشيخ مصطفى واحد دوري سيكون إيه شنب قول إيه لبتره دبروا إيجي أو معه إيش إيجي واحد إيجي للناس سويستي أو راح جيسار اللي بفرح به إيه واحد واحد دوري يلا بكون يطلب يتركون إذا كبر بعد دوري تذكر ما هي دولة أي دولة هذا الشيخ هي الشيخ مصطفى إنه وده من غيره واحد دوري dad kuriya shan boqol iyo labatan ruux dadku waxa ay doortaan waxa leeyahay marka waxaan ku iri ninka ugu liita ugu xun baa la dooran doonaa muxuu yahay ninka waa ninka dagaal colaad eclaamiye meeshu nabadku ka eclaami lahaa waa ninka dadka meeshu wax tar lahaa wax u dhima waa ninka dadka soomaalida meeshu soo dhaweyn lahaa sii kala fogeeya dadku sidaasay wax u doorteen anoon hadalka ku sii fogaan marka dagaalkani waa wax la filayay waxa aayaha uu dhali doono baan soo ogahay wuxuu dhali doonaa burbur baaba gax gaajo iyo hoog dhinac walba saameeya dad baa maanta ku faraxsan laakiin eedayayda ka dhacda waa la ogaan doonaa waxaan leeyahay waa dagaal la ogaa la iclaamiyey waxa uu dhal waxaan saar ugu oran lahaa dadku kula dardaarmi lahaa war maantay idinkugu dhowdahay iska qabta qolada kale buglaana waxaan leeyahay war inta aad isxilqaami kartid isxilqaama oo yaan dhiigga walaalka lagu degdegin dadku waa walaalo munaafaqa baana ka dhex shaqaysanaya markaan waxaan leeyahay munaafaqa dabka uu shiday yaa mu'minintu ku gaban aan kulli anigu ilaa hadda ma aan arag barnaamij qofba hadda ii soo tuuray inkastoo aanan fulin maxaa u malaynaysaa dagaaladan kulli qofkii diinta islaamku waxay leedahay qofkii qof walaalkiisa dila oo ama qof mu'mina dila oo kasu dila ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa jahannamo sidee ayaad u aragtaa dagaalkan hadda qolada soo qaaday oo ku horumartay waxaa lagu sheegay inay Soomaaliland tahay marka hadii ay Soomaaliland bilowday dadka Soomaalidu ma ka hor iman doonaa ma dhihi doonaa waa qaldantiin hadii ay Puntland bilowdayna ma dhihi doonaa waa qaldantiin madaxweyne Soomaaliya meesha jooga ma ka hadli doonaa maxaa u malaynaysaa arrintan inay keeni keento inay keeni doonto hadii qofkii markaa dhibaatada kiciyey aan wadar loo noqono sababtoo ilaahay wuxuu leeyahay وإن طائفة تاني من المؤمنين هدي لما طائفة ومؤمنين لما قالوا مؤمنين هدي دلتان فأصلحوا بين أخويكم ولا لهم ويهي دحضوا ذو ناجير هدي مركا من الديدو هلو قبتوا إلهنا ليه ما
marka ma dhici karo saadi Soomaaliland ama Puntland hadduu mid garan oo garan waayo in Soomaalidu ku goobato si dagaalka loo joojiyo aad u maalsan mise waxaan noqon doontaa mid uu la yiraahdo hawiye saaqi daarad baad tiraa la sagal xag aad u maalsan tii anigu waxaan qabaa dan dansiga noocan ah ee dadkii Soomaalida hor u dhibaatay Soomaalidu jaamacad bay waxay dhiganeysay 72 sano in ka badan aqalina noqon mayse in jaamacad aad dadweynaha tan mid ahna erayna ka faa'iido dulmiga noocan ah iyo qaybinta noocan ah wax badan baad ayaan soo maray waynu qalin jabinay daarood iyo hawiye way ka gudbinay shaki kuma jiro qolada dulmiga wadata ee dulanka soo qaada anigu ma qaba kaliya inuu Soomaali noqdo inta waxaan aaminsanahay in xataa ay isku arki doonaan wadamada khaliijka iyo turkiga awoodda leh dowladaha awoodda leh inay isku arki doonaan in burbur aan laga kicin inuu ka dhici doono waxaan aaminsanahay haddii sii fogaato horta badaha imaaraadku oo iibsaday xataa lagu xareyn doonaa aaminsanahay marka weyn ogna hadda waxa la dulanka Soomaaliland ba soo qaaday marka arinta sadii dhacday sidii ayaa lagu hortegi karaa ayadoo la dhahayna Puntland iyo Soomaaliland baldeelay dhulka dad Soomaaliye sidii ayaa lagu joojin karaa dagaalkan sidii loo xisaabtami kartaa markii dhibaato dadka geystay sidii loo keenay doonaa ama maxkamad Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ugu hor imaan doonaa sidii baa loo joojin karaa macnaheedu dadkii dulmiga bilaab sidii loo joojin karaa anigu waxaan isleeyahay ducaalow horta hal dhinac waxaan qabaa in la joojin karo dhinacan Puntland waxaan aaminsanahay in la joojin karo aaminsanahay xaqiiqda marka loo noqdo way dhinaca kale kaara armaati dhaga xiran qam ah qof dhaga xiran oo hadalkii qaanna Soomaalidan dadka ugu necebna dadka Soomaalida baa inoogu fog xabashida dad inoo xiga baa horta hogaan waa dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan dadka shacabka ay meeshaas ka jiraan in yar baa laga yaabaa inay waxaan mas-uul ka yihiin laakiin majority-ga dadka Soomaaliyeed waa runtii waa dad nabad jecel waa dad wanaagsan waa dad qaarkood ee Soomaalinimadu aad ka ugu weynta wadanka waa nala joogaan wadankii way joogaan sidee ayaa marka annagoo walaalahayn karayna cuqdad gelinayna ma annagoo inagu wada Soomaaliya sidee baad u malaynaysaa arrintan in dabkan lagu damin karo waa maasada ducale runtu salaaxid malag anigu waxaa aan qabaa runtu maslaxad iyo salaaxid ma laha runta in la sheego waxay ku dhaanta ma laha haddaan caawo dhan warwareego xagga aad xaggana u soo xaggana u soo xaggana u soo maxaa daal la kororsaday inaan daal kororsado marba laakiin waxaan rabaa in aan asiibo xaqiiqadu waxay tahay anigu waxaan aaminsanahay qofka maskaxdiisa ay gashay adigoo qabiil ah baad dhul Soomaaliyeed gooni u goos kartaa waxaad ku xukumi kartaa qabaailka kale kuna degan baad qasbi kartaa cidda kaleeta ee waxaad maanta madaxweyne farmaajo safarkiisi baa keenay horta waxaan uu meesha ku tegey horta samata sakeentay markaan xaqiiqda kaala hadlo weeye waana dulmi duulaan ah dad la haysta sool iyo sanaag dad baa iskale hadii qabaa'il ay noqoto cataa anigu ma jecli in qabaa'il wax lagu gobol lagu qaybsado dulmigii shalay dhacay in lagu socdana ma rabo waxa rabaa in dulmigiina laga gudbo shalay dhacay ee gobolada waqooyi ku dhacay laakiin aan wali dulmi lagu sixin oo hadda bal midna ka soo qaad ana afka ku dhufto aan ku dhufto war singeli iyo nabad kale aan baahanto oo kalato war geelagu meesha uu daqa gaal baa is sariyahay aqli iyo garag la hortaga maaha aqli iyo maskax iyo cilmi iyo diin iyo dhaqan midna masal kuma laakiin waa waxa waali in la rafaysa cadawraabo inuu waalay inuu fiiriyaan waan waxba oran maayo anigu dhinkaa nin iska noocaas oo karato afafkiisu waa yahay laakiin qaanuun lagu dhaqmo iyo haddii la ku reeyaa sharciyad lagu dhaqmo ma ahan war waxayga gaal kuma siin kara haddaan yidhaahdo isaguna uu yidhaahda gaal bay isiiye arde Soomaaliland protect english protect war maxaa ingiriis baa ruuka keenay war dadka waa ugu weynaa oo guun soo jiraan oo nuux iyo gadaashii duufanka guurkii badda jeertay gabyada dhulkii geegsanayn jiray meeshuu ku kala go'ay gardafuun inuu ka noqotee waa halkan ay ku kala go'een Soomaali biyo mareen muxuu ahaa isha gardafuun iyo yaman iyo intan oo dhexaysa biyaha ilaa kala gooyin halkii baynu wada dhulkan aan nahay iskale ingiriisna nama abuurna allahna abuur dhulkan ilaahay baynu si ingiriisi rooba keenin qof aadan ku qancin karin wuxuu kale ingiriis baa soo warso tan ingiriisku yaa buu shalay meeshan qabsaday ku dhibaatay soo kan imika ku diidan oo kale Soomaaliya waa mid ayad la fasaqayo waaliya
بعدين دوري يعني وضد كيلي وري بعد وروح هو واحد سو واحد اللي سكود له وري ديك بعض ولا الكذي جسمه حرام مه من قتل مؤمنا متعمدا في الجزاء إلهي عذابته واحد يطري ويدوس على عريسه وراح جو كذا بين يا غفكر وروح كذا بين يا عذاب تسلك وجوهس إلهي هو شغير وكله عندهم وهو مدرك مسبح يضط كلا مدا iy dal leeyda oo dal leeyda dal leeyda waxa kana ko barnaamijka biyaha ku jira ee u adeegaya imaraadka iyo aakhiraa waxa uu moodifan aakhiraa waxa uu ma dhiganayaan adduunyada waxa uu dhim u dhiman maayo u dhigan maayaan sharaftooduna waxa weeye waxa ay sharaf dhitaan waan dilay waan dhacay waan xumeeyay weeye waan niman aqligoodu goonta iyo jeebada aqligoodu inta uu ku jiro weeye marka waxa leeyay kelmadda ah xaqo cadaabta ka tagaya dawada dadani wajiga ilaahay quraan ku inoo guudii waxay halka ay laakiin ay wadan kama iyagu waxa soo dhaqan kama laa waa inay dadkan kala dilaan kala fogaayaan nin dhimanayaan ku jira ilmuhoodana dhiman maayaan iyaguna dhiman maayaan waxa ku dhamaanayaa waa aan baaf ku dhuftaa waa wiilashii Soomaaliyeed ee kale iyo wiilashiisa xaqiiqadu taa weyn iyaguna guryahooda ku jirayaan mana doonayna in wiil isaga ku dhinto ama wiil Soomaalida kala ku dhinto adu daarad badka leeyso waa Soomaali dhanbay noqonaysa mana doonayo in dadkaas wax la yeelayo wallahi kullu nuglo inta badan madaxda Soomaalidu ma harag mufakirina hadii fikirayaan umaleen maayo maanta halka la isla gaari laa ya umaleenisa for example hadii ay sida Soomaalida sheegayo hawr dagaalka bilaa waxa la wada Soomaaliland aanu hargeysa laga soo wacay garabta leeyeen shirunti waxa ay arintaas ma aan maqlan uma leeyeen ma inay salaaday laakiin qofkii soo wacay markaa runti uu leeyahay waa ida cadaa sheegay kan ba sheegay buu qofku markaa ugu yiri marka hadii Soomaaliland duulan soo qaatay yaa Soomaaliland joojin kara ayaa sidada romantii su'aal laga dabada galas dabada laga soo riixaya kali go'ma waxa dadka soo riixay Ethiopia iyo Emiratka xaqiiqadan ku sheegayaa wali ba waxan aad u qiyaasay inay doon Ethiopia soo riixay Saudiiga iyo waxan nimanka xootiintaana waa dogtaayo amalo ku dhaartay nin arab ah ayaa waxa laga hayaa kalmad wuxuu yiri ana sabir ala nari laba cadaab oo dhexdooda ayaan ku sabrayaa dhimashada dadkaygaasna waa kan xasan ah oo walaanan ogolayn in qof ka dhinto waxana waa wada dadkii shakiran wuxuu soo ka jiray dad badan oo geeli la soo dhacay inay meesha ku badan yihiin munaafaqan dadka isku dilaya hina joojin maayo waa badde horiiso waa daba dhilif kaas daba laga soo riixay dadka Soomaaliyeed waxay isu yihiin daba dhilif kuma moogaa dal leeyd uma moogaa laakiin way dareysanayaan qof waliba wuu ogyahay in aan Soomaaliya kala go'in sharciyad ay ku kala go'do aqal ay ku kala go'do maskax ay ku kala go'do in aanay maashay oo way ogyihiin waxa ay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan dawladu ku duulayo waa naga qabsanay xaqaa iyo xaqaa qabsanay dadkii baa lagu qancinaya waxaan duulay kala arkayso dad baa lagu qancinaya gumaysi wala dadku soo riixaya wadna ogtahay ducaalow dhibaatada in kala haysta dal leeydi kala xamar joogtay kuwa maamul goboleedada shisheeyaha dadka ka soo riixaya qayb bay ka tahay wixii la qayb ka tahay soomaad garab yaa joojin kara marka aad tiraahdo romaantii odayaal way jiraan xagga inkastoo dadkii ay u bateen odayaashii Soomaalidana xoogagaal baad u tahay maantaan ka hadlayay kaalintoodii bay lumiyeen dhibaatada inagu ogon ugu inaan haysta waxa weeye inaad leer hawacan oo qof ka dalbanaya inuu hadlo okay marka wuxuu doonayaa waxa oqaashii ogaasiyadii haddii la inkeeda leeyahay garaadadii madax dhaqmadiyadii baa waxay lumiyeen kaalintoodii marka waa laga yaabaa in beeshan reer shaqa saab dad ka soo baxno yiraahdo war laakiin goor bay noqonaysaa markii la isdhar baax kadib bay noqonaysaa waxay ku qumanaan lahayd marka hadda intaan dhiig dhidaadan in dadka la kala qabto ñu sidoo kale sheegay kulli oo kulli dagaal waa dhacay oo galabta la iso wali soo wargeliyay la kruntii marka aad fiiriso gaar ahaan dadka oo dad muslimiina oo Soomaaliya dhalinyarada meesha ku dirreysan oo dhalinyarada muslimiina oo Soomaaliya cadow lama dirrayo laakiin nin politician waliba aan u baray dhinaca muuse mar uu sheegay wuxuu dhahay waxaa lagu marmi doonaa magaalada Garoowe
wuxuu kuloo yiri haddaanu anagu nahay reerkan ma dhici doonto weligeen meelna nalagama adkaanin. Marka arrinta qabyaaladda uu muuse ku hadlay miyaana dhibaato weyn ama khatar weyn ku ahayn jiritaanka shacabka soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka waqooyi degan? Haddii dhibaato ay bilaabato in ay dadka kala qaybinayso, mase u malaynaysaa shacabka halkaa degan ee walaalaheena in arrintan ay ka diidaan ay dhahaan ma ogolin oo dad soo bixi doono, ama ha noqdeen dad cuqaala ama dad aqoonyahanaa, oo ay dhahaan dagaal waana soo aragnay, dagaal ma doonayno? Arrintan muuse ku qaldanyahay, arrintan ma dhici karaysaa in dhinaca Soomaaliya kasoo yeerto? Ducaal waa maadsantahay. Horta nimanka jeegaanta la baxay aada arkaysay labada beelood ah, labada beelood marka aad ka gudubto dadkan anigu mid malayn maayo, inkastoo iyaga naftirkooda ay ku dhibaato nimankan la yiraahdo xaji sidoo kale bal matala markan kasoo qaado, dadku waa qabaa'il soomaalidu. Horta waxaan hubaa inay kusoo bixi doonaan oo dhinacan soo xiga oo dad maaragtay aad dhaqanka u xeeriyan ah, daahir ahaan maadaama aan dhaqanada soomaalida aada u aqaano, waxaan isleeyahay arrinkan ma sahlanaan doono, mana ahaan doono safari Soomaaliland meel dal ku duulamaysa maaha oo dal kale ku duulamaysa. Waa dagaal qabiil wey, waa qabiil oo Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa qabiilka isagoo majaarteen ku duulay. Dee lama shayba way naga sugaysaa marka in dowladdeenu kala dhex gasho, in haddii lay ku run yahay qabaa'ilka meesha degana ay wajahaan, qabiil walba qabiilka wiilka ka heli karo kaliya ku soomaali doonta, waxaa dhici doonta in dalkaas dowladda Soomaaliya ay dejiso inay ku qasmanaato meelaha duulaamadu ka soo socdaan qabaa'il qabiil ku duulay in dowladdu ay taarget garayso, dabeetana ay dhacdo in dekedaha gumaystuhu iminka qabsaday ee ay ka mid yihiin boosaase iyo berbera inay kama xiroobaan marka inay taan bashana roona ragbi bay ogaxtaa. Yes, maxaa sidada dagaalkan waa kooskari, maxay yihiin abuuritaanka dagaalkan, maxaa bilaabay ayaad soo oran kartaa in Soomaaliland ama waqooyi galbeed ay sidaa maaragtay u dhaqanto oo ay duulaan soo qaato oo ay maaragtay dhibaato geysato? Maxaa sababaga aada isleedahay? Waa saddex shay. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin dadku waa dad muslimiina. The reason aan mar walba aan islaamka ugu xeerinay waxaa weeye aanu qof maadaama aan muslim ahay anigu Soomaaliland iyo Puntland waa isugu ka yimid, waa dad muslimiina, waa dad walaalahaya maxamed allah markay noqotana hadhow markaan qabriga gelinno ima gelaya maaragtay maxaa la yirahdaa qabrigeyga marka, bal si aan u dumino, si aan u samayno oon u xeerino oon uga caqli badnaano ragga meesha jooga ee madaxda ah, kolley way soo bixi doontaa qofkii markaa gef gelaya. Maxaa sababa ayaad is leedahay dagaalkan maanta oo dhacay? Waa maadsanta ducaale. Horta marka ugu horreysa waxaan aad uga xumahay in dadkaygu isdilaan, dadkayga soomaaliyeed in isdilaadna horta uga xumahay. Ducaalow, saddex sababood baa keentay, waa saddex sababood. Sababta koowaad waa tan kuu sheegaya, dadka soomaalida ah maanta waxay doortaan ninka yara waan dilaya, ninkan imanka meesha haysta waxaa la yihahdaa anoo dili karaa, anoo dili kara maxay ahayd walba un duco qaadan maayo, anoo dili kara bal u fiirsa hadda inuu gaal dilaya ma ka taqaana, waa mid kaleo soomaaliya weliba isaaq uu ahaa midkuu leeyahay anoo dili kara duco qaadan maayo. Yacnii marka waxa weeye waa yacni isla markaasa hanjabaysa odhada qofka ahaan kaakaa jabay ood arkaysaa bada qofka qiimihiisa iyo waxa lagu doortay weliba markaasa dadna ku doortay inuu dili karo oo u dhibaatan karo. Waxa weye horta sababtu waxa weeye istustusnimo uu dadkan ku qancinayo dee waynu dilaynaa, dadkuna ay jecelyihiin waxa wax dilaa oo qodob qodob uu dadkii ku qancinaya isugu duulanka waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne farmaajo tegidiisii maalin dhaweed wasiirka qorsheynta qaranka oo weliba meeshaas kasoo jeeda Soomaaliya sanag ayaa tegay, oo adigii ogaa waatii la yiri, waatii ay yidhaahdeen waatii cambaareeyeen sida dowlad kale weliba garan maayo mid Cali Shire la yidhahdo iska yaa bela ku dhaansatay, bela ku dhaansatay dad noqosho. Madaxweyne farmaajo tegidiisa oo qeybta qodobka labaad ah oo iyaduna ah meeshii buu yimid inuu labadaas gobol tago Soomaaliya sanag oo ay kasii hordegayaan, haddii la tago maxay keenaysaa waa dad Soomaali in Hargeysa
الحين هي إنه كنت ترى قلبينه حق يسكر. تكرشنا نوعس يا كرشنا نوعس وعوي كرشنا نوعس ومبتي ما دم بدخل إني دورتان أنا أدي لك ردوا عقدنا وين أول ألكي يا وليد ليك سكاي إني ليك سكاي بدخل دورتان باكيني سنكون هن عن لبنان أنا كنا عوين تاي تنس ما دل سدحت تنس سدحت كذا ما حكيت بعمر في حياة إماراتكي يهولودي بيوتان إن تذكر سكوها بسامو تذكر إسرائيل ويعدوا جنوا ما أنت ونمكن من خليج كليلة سد أحداث سببه أي قدم بيا دجال كان مرتي دجال بلد برودي نقولنا دهنا أن حين دجال بلد ديش يريرا أو كريتو أهمد وين وشجاي دبلك الرياضي نمك مسألة هاي سؤال لما سويتك تكتي هدي أي أنت أكو عدعتنا ما لقيها با محصة مالذي انت ذلك انت ذلك لك خبان دوتا عينو مدحوينها الصوماليا وانين ذاتك هادو هالكا ومالكتي بنتلان لغو التيرينيو الصوماليا ذا أحان مالكا ما لقيها با ان مدحوينو كقاب صدو انو ارنتا حبوك اورنين مدكا لو كنت لك الجريبي انو تغو ماشا مالكا ما لقيها مدحوينو نكو ديريضي انو لوكا قارو وحك صبا دعان هلو حقرا بشري waxaan ogahay madama madaxweynaha Soomaaliya aan waheen deenin raakil ee keymeed dadka Soomaalida ay doorteen runtii looga dabaaldegay magaalada Hargeysa oo adiga wuquuyo dhan looga dabaaldegay runtii dhanyar farabadan ay soo dhaweeyso oo dad badan ay filayeen inuu farmaajo uu noqdo madaxweynaha dhabta ah ee Soomaaliya oo madda Soomaaliya isu keena malgeeyaba arintan uu in rag qaar ku aanay doonin inuu umada Soomaaliya soo timaado xaqladeen loo wado لما بهدلوا محوها حركة ونعكسنا وقوي يردد كالصومالي ذاك الحي أو لدونا إن لك نجروا ما أنا متحص ما خبو ده على مدن قوان كل شيء نمان دن ليه أو صومالي أو بارلمان ككتر أو كسو جيدا قبل لدى قبل كاقل قدود كسو جيدا أو دن ليه وكتهي باجرة dad shacab fiican weeyo shacabku laakiin niman dan leh oo mansab waayay ama maal mushin lagu xiro waayay ba jira waxaan qiyaasayaa markii aan ku dhuftey waxay doonayaan in ay helaan ma buuxin karaan inta mushin ka keenan maridi kana madaxweyne farmaajo iyo xasaal gaar ah in ay xurufaysi maash iska bilaawdaan oo markii imaka la isku dhaco oo ay dhacdo oo dagaal meeshaas ka dhaco in ay xataa kuwa wuqooyiga ka soo jeeda ee baarlamaanka ku jira in ay ka saaran xataa marka waxa suurtagal ah nin kan la yiraado in a biixi iyo kuwan dan leeyda ah ee ku jira baarlamaanka ee Muqdisho in ay is ay kuwa xir wuqooyiga ee meesha ku jira inay doonayaan kuwan ku kasbadaan si loo helo koral buuxiya in madaxweyne farmaajo iyo xasan cali qeyre loo helo xil dhibaano ka badan intooda oo yihiin intooda waa curyaamin waa dhicisyo ma awoodaan inay fidaan marka waxa suurtagal ah in ay abuurayaan belo sida kuwa xir wuqooyiga ku jira baarlamaanka ay uga helaan cudud dabeetana أي موشين كاس أي يعني لأن موشين كشعي ما سموه عقلي ما موشين لا طيب ولا نوع في جنبية من الله ما أرنا يوم الحقولهم حقول عيا معاش الحقول هذا هو جاي رئيس الوزراء حقول عيا سووا هذا رسول ما دعنا جاي أذيعا هالقف نجاح ربنا ذي نريد كرنا ما هالوجه حتى الأرنا ماي ما كوا عن كرا توقف إن أي دبنا حتى كري حيا أو أي سلوجين دن لينا مقدسة شوكته أين النقان إمارات قوته iyoo maamulkan nabi ma fahmi in isla wataan oo la doonayo in lagu dhibaato dawladda dhex laakiin anuu mudan islaay waxa dhici doonta dagaalkii khaliijka iyo turkiga mashku bilaabay la hada dam bas ka lagu noqono waxa faa'iido ugu jira amin farmaajo madaxweynaha Soomaaliya xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo dawladda kan hadda aan maqleen maareeyo qoy kiimid dadka lagu dhibaatay waa hadii uu jiro ana kulay indheega wala ma saarin asabto ilaahay wuxuu leeyahay in taayfa tani min ilaahay wuxuu leeyahay in jaakum fasiqun binamin fatabayyanu hadii war idii iman fasiqa adeey marka laakin waa la ii soo sheegay laakin arinta ii sheegtay tan cadeynaysa maxaa u maraynaysa sidee
ayaa nimankan ama Soomaalida madaxda Soomaalida uu ku jiro Farmaajo maxan baarin kara duulaankan meesha ka dhacay regardless waa Puntland iyo Mayweather kan iyo markii laga saaro madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu duulaanka ka hadlo talaabada uu xaq u leeyahay inuu ka qaado anigu waxaan qabaa ducalow yes madaxweynuhu waa madaxweyne dalkan caalamkan waa aqoonsan yahay xaqiiqadna waa ogsahay waalida unbaa diidanay waalida taa waa inuu kala go'nayo waa garan karayni xaqiiqadu madaxweynuhu waa dalkan madaxweynihiisa caalamkan waa aqoonsan yahay qaabka uga hadlayo dalabada lagu hadlimay wuxuu uga hadli doonaa qabaailka waan qaday qabiil muqlatahay adigu in gada bursi iyo ciise iyo ay soo raaci doonaan iyo wasangeli iyo dhulbaanta inay isaga soo raaci doonaan kusoo duuli doonaan budland oo waxaan dhici karay waxaan qabaa jeeganta oo keliya xataare dhexdoontay askartooda askarta ay haystaan iyo inta geela lasoo dhacay geela lasoo dhacay inuu bixiyo dadka iska daba socda heeco waxaan isleeyahay marka keliya ka hadal ma noqon doonto waa in labadan qabiil lagu kala qabtaa ciidan baa qabaa anugu waana in dowladda ay ka foojignaataa meesha uu ka socdo dan layiday iyaga gudahooda ah iyo faratadan dhasha xabashida aan kul magacaabi karay xabashidii soo riixayso iyo imaaraadku ee u hibeeyey dekadii qiimaha iyo darajada badnayd ee berbere u hibeeyey intay shilimaad yar siisteen dowladda imaaraadka waa weye waa qabiil maaha waxaani qabiil ma aha heexooga daba joogan hala dhinto laakiin duulaanka meeshaas ka yimid dowladdu xaq bay u leedahay inay labadan qabiil kala dhex gasho weliba hab ciidan ku dhex gasho horta axda ilaahay baa diiday midkoodna inaanu axana maaha ama somaliland meshale ama puntland meshale waa dad soomaali laakiin reyalitiga markay timaado sidaa jeegis ilaahay runtuu jecel yahay runtuna laga xishooda maaha ma moodaa sometimes somaliland inay ka badbadinayso ragga jooga markii hore la magac baxay SNM oo ahaa magacii Somali National Movement arrintiina hadda u bedelay arrin waana la dhibaatay iyo kan iyo kan Soomaaliya runtii ay weli ka dhotinayso maqnaanshaha shacabka halkaa lagu hayo iyo qofka xataa Soomaaliya taga lagu dhibaataynayo maxaase runtii la isugu sheegi waayo oo ama waqooyi ama bari maxaa runtii Soomaaliya inta kale maxaa runtii la isugu sheegi waa loo oran waayo wanimayo sidaana jirta ama dowladda Soomaaliya uga hadlayso si caadi ah uga hadlayso maxay ta qalqalistaan la soo qaldina Soomaaliya dowladda Soomaaliya oo aamusan tahay oo aanay ka hadlayn Soomaaliya waxay ku sameyn shacabka kale hadii awood ay jirto bas ma umalaynaysaa in weli le Soomaaliya hayso timaado la soo dhiibrinayo oo aamusan tahay ducalow inta aniga wax wagaalkayga nin weyn baan ahay waxaan soo joogay ilaa waxaan SNM-ta markii la aasaasay ayaan soo joogay oo nin weyn baan ahaa oo xaasle USC-da markii la aasaasay ayaan noqday nin weyn oo xaasle aan ahaa horta dadku marka ay heshi aniga iyo adigu haddaan dirirno haddii aynaan diyaar u ahayn inaan heshino cidinana ma heshiisan karto heshiisku waa aniga adiga inuu naga goyay haddii dad diriraana waa in madaxdooda ay ka go'antahay in la heshiiyo waana in lagu heshiiyo marka la heshiinayo eeg waxna waa curad waxna waa ugub waa in mid un la raaca maalin ayaan waxaan daawanayay qof dumar ah oo Soomaaliya ka socota ayaa Bruxel shir lagu qabtay waxa la yiraahdaa gabadha oo gabadhii Allah naxariistay Maxamed Raan Ciyaal uu qabi jiray magaciidii baa ka maqanay magaca bay ahayd gabadhiibaa adna ka hadashay waxay u hadashay qof dumara weyo hadalkeedaasi ma qaadi karaa laakiin nooc aynan weligeen arag oo ciyaaro suuqnimo ah oo dhaqan ka tag ah oo islaam ka tag ah markaasa wixii allaale wixii munaafiq yahuudi kuwan maaragtay yiraahda kuwan calanka jeegaanta leh magacoodu muxuu aatro geeyiska wixii baa saxba la wada kacay saxb maxay ugu saxbeeyaan cayidii soomaaliya cayidii islaamka
عادي دقن كيف سو بناء الصومالي ده وحيد الدبادك كشيء مركزي وسو ذا توريستي وذا مخنوط وذا أي وذا الصومالي ده بوحيد كنيتي وحام بق الدنيا ده حقوله هنا النورمان صعب كلا عنا شو واحد يقيل بنا منافق صعبنا يهودي يهدله يقول يا خنيس يكون مرتين نحن مثلا حال هذا إلا يقول هوس بسكر وحيدن باك qofkii noocaas ahayd ba maayo waxaan halay si soo isku noqeyn tiiba waxa la yiri Soomaaliya Soomaaliya ma oranaysaa Soomaaliya adiga ayaa masuul nooga ah wada hadalkeeda waxaan ku sheegay waxa maana fiirsaya qofka marka inuu kuleeyay marka uu rabo horta kow badan keenna waxa ku ceeba qof dumar ee soo diray wa Soomaali marka anahay waddanka kitak inta soo dirtana every ku tahay anagu dadka kala to qolada kala leeyshiinaysan inay hor fariistan qof dumar ah وليما قفكي اينو نقيني اسكا ايبينيسي قالك اي منافقة ايو قيقة انا لو هرفر يستاهي عيب بيكوتا انك بعض من محسوطة هرقيسيما عبد الكور او الدنيا الاسلام كم ممنوع او قيقة ايو مدح وينوه بسينا ايو اصاص رابطة اصاري عوذ بالله من الشيطان الرجيم اي ملاحظ محسوطة ابريكي محسوطة لكن كنو عاسو مركز الحراشو نيهو قابلو يسي احتمالنا قابلو ee dibaatada meesha ka jirta waa tahay in aad arag calayd labada yaa heshiin kara waxa heshiin kara laba u baahan anigu markaa maalintii waxaan ku tilay waxaan leeyahay dawladda madaxweyne farmaajo waxaan ka codsanaya in aanay hor fariisan maamulka Soomaaliya lama gacbahay ee yiri waan goosanay ilaa la helo in ay heshiis tolay maxaan ku keenay markii aan arkay adna oo aan aqaanaro oo aan ogahay ordan keedii daan wada naqaan in ay mas'uuliyadna nabadeed u dirsan okay waan da in ka boodina sagalkan ee foxkan oo yahay degalkan waxa rabaa dhowr su'aalo oo kale inaan ku weydiyo maxaa keenaya in degalada ama duulankan oo kale ay soo qaato walaalaha iyo qoyi oo aanay ilaalin yani minna da Soomaaliya inta badan dadka Soomaalida qaala waa ma sunta nimba wuxu orto aan ku shaqo orto isqab qabsiga siyaasadeed ba waxan keenay mid waan kareya dadka reer wagooyiga ah ee Soomaaliyeed in godob laga galay xilligii xurriyadda la qaatay 1900 ilaa qaray sida ay u dhiyeen dadka reer wagooyiga leedahay markaan xasuusto ee aan dib taariikhdaas barigaas ee maba dhaawan aanu waan 1965 kii waxa markii aan ogaaday in ay noqotay in dadkii maratay dulmiga noocaas la galay waa wax shakhsi kasta oo damir leh oo Soomaaliyeed oo ka maanayo wax laga aroodana way tahay kadib dowladdii musuqmaasuq ahayd ee dhibta geysatay sida aanu aan aaminsanahay ee dadkaas xaqoodi iyo cadaalad mar weeyday hankii Soomaalinimada xumeeyay 1907 kaankii sima ninkii maartay waxaan sidoo kale naxariistay kadib qaabkii hadana uu qabtay ayaa waxa ay hortay magaalada Muqdisho dowlad isku mashquulisay jaamacadii iyo wasaaradii iyo adeegyada ku reeyay safaaradii iyo waxaanu mujaynaa dadka isku tagay oo aanu aan u dhashay xaqiiqda markaan u noqdo nidaamka iyo nidaamka nidaam shucii ah waxa dhinac kale ka soo baxay niman aan taa u nahaynin oo ka caroonin dhaca ka caroonin laakiin waxay ahayd waa wax la taaban karo maanta waxay ahayd goolo loo qeybiyay waxa soo baxay dad dalay ah markaa hadana dalay yidhi dagaalkii 1977 kii aan galnay ka faa'iideysan cadawgeenii bay u galeen oo Itoobiya oo ciidanka Itoobiya ku meesha soo galay iyaga la socday ilaa Itoobiya cadawgeenii iyo Ruush iyo Kuboon joogay nuu baraha sayn markaa wuxuu dhacay dad dalay ama SSD ama naqato ama SRM ama naqato ama USC ama naqato nimanka hoggaaminayay qab qabiil ah bay ku danaysanayeen waxay kaantay markaa in ay ku hantaan dadkii ku dulleystaan dowladdii weyneed madaxa ay qabsan waayeen markaa in ay wax kala gooyaan oo war xaqaadana ku leedahay xaqaran ka qaadano kala goosan aanu go'goosan
أي مش أي هرت أي أي هرت هو حن جوينت إن مكانه لكن أنا وحن عندنا كونفرنس هذا واحد تاني اللي وقعي أسرهان ما أقولي ما أقول أنكره إن أنا أذيع حتى وقوسي ما حقا جمر دبر الروسو والله يا واي وحن عاملين أنا وحن عاملين سوماليا أو عاملين دل كيسو إن أوسن كلاجع دم وحين إيه مني ما دم وطاي وكو غفرنكم أذين كرتو لبا وحن عاملين دل كيسو هذا عدالتك صعنين اللي سكدي لي أو بربريه سوما هذا كلام ما أقولان كردل كي إن ضد كرر وغي أمر كونفر كويل كبر برأي هرجيس يبوه على كل شيء وعن أبا هنا إنه لحق وغنويل كمضج كل شيء أما كسم على كل شيء تاس أيامه هرو مركو جاري كنا لكن لا مد سامها تبرت شيء نسبيا ما شو يسقى إلى هنا وري وعلاك بدوه مركو قفك وغير هذا بريت الصومال اللي بل لي هذا وارجوك ميارد كهرين ميارات كما هو الرئيبة تاريخ الإنجليز كون إيو سداد بقول إيو أفرتن إيو سنعشين أفرتي كون إيو سداد بقول إيو سنعش أفرتي سداد ها سنعشين أفرتي نينكي 1884 1884 نينكا يمي إيه إدول ليسي إن آن كتلك تومك عبقبي وانا قف صلاة صح ماهو كو لابا dulku ii keenay war dulku ku keenay dad hindidi la keenay iyo sawaaxiliga laga soo kaxay miyey dalka wadu raadtaa isla hadalka ka hor miyey jirno geela ka ku daqay fartahaw tani ma shaqo miyey ma shaqo akra hayn marka waxa weeye xikmad ma aha in brit somalian iyo italian somalian ayad la fasaqay oo la tuuray oo kadibna kadib markay ingiriisku ay qabsay tirada ay qabsay ay qaybiyeen war kale ingiriisku ma ila xamar qabsan rooto ila xamar boo istii sumo marka marmar oo ida ingiriis waa noqon waran wax aqli ma ku shaqeynay agada marka waxa way aqli shaqeynay ma ani go qabiilay bala dhul goosan iyo marka san meel bari ingiriisna marta dadle guray oo qabsaday oo xuduud yahay dhigtay oo dulmi ahay dulmi ba in noqon ya marta ireland seven aan waxaan soo noqonayna dagaalkan waxaan jecelnahay kulli bulshadu way ka warqabaan dadka waqooyiga jooga ama eriyooyinka dagaaladu ka dhacaan haddii ay jiraan laftigooda inay aan maqalno waan jeclaan lahayn laakiin waxaan rabaa inaan kusoo afmeero dagaalada tan la calaaminayo oo Soomaaliland calaaminayso waxaad moodaa hadda dagaalkii in laga dhigay daarood iyo isaga laga dhigay oo madaxweynihii Soomaali xataanu kaadi kalidooni saalaano marka arintan ma tahay arin Soomaali weyn u taala waxa noqon doonta Puntland iyo Soomaaliland arintan anigu horta ka waaweyn arintu sidaan arkayno laba qabiil way ka waaweyntay waad ogaan doonta dalayda muqdisho waxay ku leeyihiin sababay ku leeyihiin waxa la doonayaa in lagu dhaliyo xil dhibaano loo araysan oo reer ugooya ama beesha isa ka dhashay oo ay koralka ku buuxsadaan kuwan dalalida si dowladan ugu ridaan imaaraadkana loogu dhaliyo oo loo yibi oo dowladan u dhacdo daba tagna cabdirashidiyo yimaadaan iyo ninkaas ugeyd ninka odaga ah ii sheegay nimanka dab baxsadka ee imaaraadka shirmada ka soo qaatay oo xil dhibaano laga abuuray meeshaas laba in imaraadku dabada ka riixayo soo imaraadka Ethiopia waa ogtahay imaraadku iyo Saudi-gu waa nimanka Addis Ababa jannada ka dhigaysay u taalamaanta Addis Ababa rafsiga xitaa airport-ka oo dhisay ilaa airport-ka nimanka dhisay taariikhan markan wuxuu raacay arrinku intan waa ka weynan doona dawladda Turkiga dawladduna waxay aadi doontaa Iran waan ogaan doontaa arriisan doon ah wasoo ma joogno dawladda Soomaaliya oo Iran xiriir weyn la yeelatay wadanka doontaa iyo meeshan oo conflict weyn ka dhasho iyo xuutiyiinta oo gantaalahooda asqayaan meel badan wax badan baa dhici doona waxaan isleeyahay nin aan aqli badnayn ba arrinka ka taliyay iyo kuwa ka liita oo xamar jooga waa nin kale leedahay fiqid iyo adeer ku cayn cabdishakuur iyo waxaan la mid ka iyo dadan leeyahay iyo cabdirashiid iyo dad badan baa ka shaqeynaya arrintan anigu waxaan isleeyahay arrinkan inta kuma ka doon okay dad badan ayaan dhegeysanaya bal aynu aynu dahro bal wax yar aan dadka ka siino Sí, sobre el carácter.
walaalaha waa in siinayna mid kale walaalaha waxa halka ka reebanay dadka caaydaan dad badan oo ay soo qoreen markii runtii aanu dad muslimiin ahay walaalkii daahir hadda ay saamaaniga ay saas ku mid ahay halkan anigu dad damaan aan caynin waxaan rajaynayaa in dadku ay aflagaadada joojiyaan walaalkeena aflagaadada ka daayaan aniga iga daayaan kuma talagalin qofna caayno bal ninkan baa la soo qabo inkastoo jeclaan lahaa inaan gabar soo qabto ninkan aan soo qabto okay brother soo gal asalaamu calaykum qofku caytabana waan ka jaraynaa la socda anagu ma caynayno qofna in qof la caayo ma rabno qofka hadduu caytabo haddana iska dhicna ka waran diin islaam miya haysan dadka qaarkii dadka caytamaya dad diin islaam ba haysta ma qabyaalad baa u diin islaam uga diinta inaan caayno qof qabyaalad aamisan ama diin ba haysta horta qofku haddii uu qabiil ba yahay waa inuu qabtay weeye waa kaa wadasatay gidi marka qofkaasi waa inuu qabsado magacis muxuu ahaa aad magaca dirsatay qabso saaxiibkaas ma qabsano ma qabsanayo ducaal isoo qabo musaxaaj ilaa nasiibkaa ka dhigay soo qabso artigay ahaa musaxaaj soo qabso aadan saaxiib maninkaas okay musaxaaj soo qabso ogsii saaxiib hadduu ku soo qabso maayo muuse waa uu ka dhacay i don't think nasiibkiisa ma noqon qofka ugu dambeeya magacii maqaawalah wuu soo baxay doona haduu nasiibkiisa yahay waa kaa ha fi kirin right qabso telefoonka waa lagu soo diray wax riix meesha waxbaa ka saya dadka ka dhacayaan guuleed adaa ugu dambeeyay soo qabatay oo soo qabtay guuleed cabdi guuleed meesha nambarka markaad aragto riixo taabso ma aha macnaheed inaad kasoo gelaysa ilaa taabatadu meesha gawgaw waa kaa diiday musaxaaj horta waa nin reer uu koonfur ah macno badan ma samaynayo waa nin reer mawjadasaaxiibkii aad u qaali musaxaab waynu diidaya i don't know cabdalla nasiibka anigu uli cabdalla balansiin calanka oo ashaadada cajaayibka ah inaad soo dhoote waa calankii reer isoo qabo ayuu leeyahay waa qaban kartaa warcaw calankii raye ee ashaadada loogu qoraya ol waka waryaahen khadre axmed khadraay waa adan kusoo wacna lakin de waadan naga qaban sugmey waa rag dad baa ceyl qabee rag baa doona rag baa noo fafkanaya laakiin ma soo geli karaa o yes ninkaa soo qaban karna yes bal ninkaas soo qabso soo qabo rooda walaal kuma soo qaban karno ku diidaya arino malihid waxaada lahayn kaamarada yaan lahayn qofka haduu kaamaro ku foolata lahayn ma soo qaban karno horta waa balac imikan kartay eeg bahalka waxaad ka dhigtay horta jief ka dhig jief ka dhig marka uu jief yahay keliya ayaan isku xirmi karaa hadduu joog yahay waxba nooma qabsoomaya waa inaad jiefisaa runtiis
مركز جيفية ما تجي في ساعة وصاغة من نواة هاي صغر أصابة كيف حصل عليك كبير عاد من أخير قاعد نوكل ما بتاعي تكوير حلي عندي حاتي مرة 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 شهد قول يا فادي دعاء لو سيدان نواها بقوة كبير تحي ولي مقرب واحد جي فيه مركز يا إلهي دادكو مركة على تليفونكو جو قدو ياي وحباكو ومقب صومي يعني وإن الديفسا مركة ديفسو أي أبن واحد مختار يا سلام دي جيفي جيفي جيفك ألا لك توري محاقلك بسمو دي جو جيزي الخيل ادعو هسي وعايتمو هايا يا خويل خويل إذا وريري يوني صومي لانو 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 جمدين يوم تجي فينا يعني ما تجي فينا ما يغني ما كسايا انه وقت واحد كان هذا حنا شنو وراه يو سوماني لان يو واحد لوجي وار سوماني نبدينا قاطع او ما كان سيدي لو سي حي برطا مين قال لي كي قال لي لا نسي يقول لك ما كان نبس يعني على اه بدا كاس مش لقب سكر اخي يا اخي يا ما نقب نكرا يا مكسايا انه مكسايا بحكي سالم تغنى والله من نسوق لنا مكتاب يا حيا صاحبي يا من نسوق لنا نافع بيكوس مسوق لنا إنسان خير وقول إسكرا الآن يا زوج مزحج واقع سوق سين مزحج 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 قول لي كلمة هذا كلي يا راعي مزحج فكرة أوه مزحج أبتوا كل سلام يا صعب أنا كذا قاعد أبتوا عني سيبها سوى فعلي ما شاء الله أبتوا في عنا عفوا كور يا أخي أوه على الجوكتا عوض لنا مل على مارتو كسو وذا كرني أو روا بري أهل الجوكتا دعاء للسيق أهل الجوكتا ما شاء الله هذا نقول فرح سنعوت لك الدعاء الدرس اللي هو نين ذك أصل سو كرنو مل كوا ذا نمتوا ما قرت هذه أدوان أقول لك مقال وحرب مل بوك دي أنا وقت سعتها وحرب عوض فرينا وحكاوي دينا سيدابي كورتها هاي موسو dagaalkan ka urtay dadka Soomaaliyeed dhexdooda maamulada Puntland iyo Soomaaliland abti waxa waa dagaal horta ilaaha kama galna allah kala qaboojiyo dagaal ma fiicno dagaal qasaaradiisa waa la arkay ee dhibaatada uu leeyahay faraha looga gubtay waxba lagu ma kala faaido waxba wiil ku dhinto wiil ku ma dhasho dhibaato waa qof Soomaali ah maanta hadoo naga dhinto u baahanahay umaleha sida sheegtay haday aad ka dhawaajisay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxa waaye dagaal la sokeeyo iyo dagaal aan faa'iido lahayn waqtiga ka dhameeyo maartay ku baabeen marka nabad wax ka wanaagsan ma lahan waxaan leenahay ilaahay dadkaas walaalaha kala qaboojiyo nabad dhaxdooda allah dhigo balaayada allah ka qaado sheeydaanka iska naaraan dadku waa walaalo Soomaali waa isu baahantahay meel kasta ay joogto yaani cid kaliya walaan karto ma lahan dadka Soomaaliyeed waa walaalo waa isku diin waa isku dhaqan waa dad isguursado waa dad wada xidid ah waa dad wada walaal ah waa dad sodog iyo abti iyo adeer isku ah marka waxaan leenahay insha Allah ugu baaqayna dagaalka joojiya waxa way nabada qaata nabada horumar lagu gaara oo maartay meel dheer lagu gaara oo khair badan oo wanaagsan ilaahay agtiisana ka fiican adduunyadana ku wanaagsan xilli la dagaalamo maanta waa laga tagay adduunka wuxuu waa horumar iyo wuxuu u socdaa maartay iyo meel dheer inuu gaaro inta marka dagaalka wado iyo dhibaatada wado waxaan leenahay dhibaatada iska joojiya nabada qaata dawladda Soomaaliyana hala raaco dawlad maaratay fiicana noo joogto aan taageerno wixii dhaliil iyo qalad aan u sheegno oo aan ka saxno aan dhahno qaladkaasi ka baxa horumar hala gaaro maamuladan dadka loo sameeyeen waxaan u maleeyaa in dadku unbay isku diray maahane wax hadda laga kala faa'iidayo mala qolo walba hadii tiraahdo Soomaaliland anala yiraahdo kuwa Puntland anala dhaha kuwa meel ay istaagaan waxaan u maleeyaa dibiga guduudnaay waay midba meelaha lagu qalanaa midba waddana kusoo duulaayo qabsanaayo marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsadaan
مارت حول الوبان قبيل كي نباتها اللي سكدايو نبض وح كونا كسن ملحن نبض أيها هرمر الوجارة نبض أيها برواق الوجارة إلهي وحن رجين إن ضدك ولا لها الدجال نحمر إنه بق وذا برعات سكو برسية أو نبض إلهي نحديه تاسع وجود عين إن شاء الله أنت مارت ما صرت عبد الله يا رتاي عقلي عقلي قفوا يلي ويرادو أو لمن إن أي سر ما ما أعلن هم بينن دبا لو ان سوبيا ما اعلن هم بين بان لي وايل هادلكي عاقل هادلكي قف واحد كره الصومالي دبا او ديك صوماليا اللي سي سدوا هذا الشيء ابتي عاد نوض ما حصلت هاي قد خيار قادمنا وإذ السلام عليكم ان شاء الله تعالى خير ايدي رجينا ان شاء الله ابتي ما حصلت هاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ثانك يو ما جرت معنا ما شاء الله ما يستاهل تاسي ما يصدق ما خصص خصص باكن بعدهم يا بلي تعيدن تقول لي بيتي روح لي وروح ما حنبيش قفكو هدو عايو هدو قفكو عايت ما دم ما دتكو خير وناسين بدون ان انا والله اخلاق بنا ولي والله انا نسيت دير وانا والله قلت لك يا ايمان رضا قفكو مصاد قفكو شرف ايه وانا كاي ورا شي كستو هدو زي كقول شي كيسين كريم قفنا انا واحد امن سنه ما هو مثل امن سنه قف شرعي اي اوتين قف على ما شفته فكر القف هو لكن عيد قفكو عداله ما هدي قفكو عين لا صدم ترى دول عاي يا وحل ورا نقلت قبا هي سيده كلها هورا يعني كده هورا يوم مش هورا يوم عن الربع عا وهو هان اب عيبر ايه هدي قف هورا هورا يوم يا يقول لي مره سو رجلي نكتك داسه دي هي دردريشه مركز قف كان ليه ورادة دردريل اللي كتب مركز ليه آخر كوني كيري وحبيه هاي قف وحبيه هاي نعم وحبك كمان سقط قف كيان قفنا عين فكر كاك كهلا لكن قف عين هورالي هو يا واس راح صدق ندمه بلاد قف والبنو وحدت كلي هري ما داد عارو وحلو هري ما داد داد قف هري كعنت هذا سوق ما أدري من كله تعالوا مرك هذا الكيان انت قف كاسك وانا ايام كوسي وروا ده شوق عبد الشكور هي هي كان قبو قبو مش قبو نعم قبو نعم حقوها مركا القبو ما القبو ما لعب شوي اوكي عبد الشكور كامري بمري هذا قبي قبو بارك قبو هو نيح تليفون قبو ما لقبو تبو مر هذا ما حد نقبو هذا يساين هذا وانا عبد الشكور الله خذ راي عيب ينوم ما تهي حشود مهل بعاء مري هلا هلا يا مرعب اهلا وسهلا اذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه يا بني السلام يا ذي يو نكاح كريه وذا قاها برنامجك هذا ديني سامبر. ما شاء الله تبارك الله. سلو أخي. إن واحد هاي نخاب برعاه رجس ما الله أنا برهاي. الله أكبر. نقول إن دقي السنة يوم. الله أكبر. إن مركا واحد ندك قدرة ياون حل الدمبين هذا وبروي هذا ما اللي يعني دنيسيا شو كا. ما شاء الله. ده الدمبانية ويسوتشي ده تي مركا واحد ندك قدرة لعاونين. madax banaanida Soomaaliland aan anagu aaminsanahay umad ahaan mujtamaac ahaan oo aan ee walaalahaaya aanu jecel nahay inaan kula noolaadno nabad iyo walaaltinimo iyo wax isdhaafsi iyo wax wada qabsi oo bulshada Soomaaliyeed aan la jecel lahay in sida bulshooyinka kale ee Carabeed ay wada noolaadaan oo ayna noqon de baragii dhaxan noqonin de wadagaalada de adduunka ka socda la isu adeegsado aanu waxaan oran lahaa in dagaalkan culadan imika sool ka soo cusboonaateen waa arin madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay dabada ka riixayaan oo xadkii Soomaaliland ee Ingiriiska waa ka hada Ethiopia iyo xuduudka waa ka xuduudda Djibouti ay maraysay ee imika lagu galayo asaaborka Djibouti lagu galayo miyana ayuu dhul Soomaaliyeed oo xoraay bal maxaa anaga nalo daba socda lixdan tii anaga Soomaalinimada bilownay
maxaan loo daba socdaa mar haddaan anagu fikirkii hore lahayn oo aan ummadda soomaaliyeed mideyna lahayn oo dabadeetna aan ku soo hunguynay oo meel gaaraysay calanka hoonar iyo xaggaa geynay oo socon weyday oo goday waa la xorayo warsaa gaagixisay la yidhi oo aan xaggaana ku soo hunguunay bal maxaa dee suudaanta keeray haddii anagu xaygan la noqonay xataa goosashada waxaa la yidhaahdaa waxaan ku dhawaaqay goosashada waxaa la yidhahdaa waxaa ku hor dhawaaqay koonfurta iyadoo shirkii burca socda waxaa la yidhi aan somalilandba la goosanin ba qolyihii la baxay markii maxaad sidaad bare ka baxay xamar manifesto dowlad kaga dhawaaqano markaasa calimahda layska caleema saara loo ka dhiibinoo xukunkii iyo aan la odhan waar nimankii dagaalkii diyaaradaha sidii xalab naloo burburiyey oo dee aanaan midnimadii maanta midh ka haynin oon eber ka soo bilownay marka waxaan u sheegnaa ummadda soomaaliyeed dee waa inay kala jid qaadataay oo raggoodu kala jid qaadan waa akhirka uu isdilaaya aan dee ummad dambe oo soomaaliyeed madaxgobanimo cabdishakuur gobanimo intaa yana kaga jawaab horta waxaad waadas horta waxaa tahay nin dhaqan leh weliba magaalada burco waxaan anigu aaminsannahay dadka iyaga reer koonfurka ama aniguba reeraha aan ahay inay dad gob ah oo dhaqan leh oo dee meelaha waa la weydigay dadku way kala dhaqan wayaysin dad dhaqan leh kasoo jeeda waa magaalo dhaqan leh qiimo leh sharaf leh fikirkaagana xaqood u leedahay waxaan kaloon aad kugu mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah ee adeemisanta inaad soo gudubsato maasha allah tabaaraka allah adeer anugu waxaan dhashay 1956 mar dhaweydna inaad hadalkayga maqlaysa oan umalaynayaaye wixii dhacay nin aad uga xun baan ahay aad uga xun oo wax liitaa inay dhaceen xorriyadii kadib mid marka waxa la isku shubay baa jira oo aniga wixii aabahay eg berigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu maka kasoo baxay baa dadku waxay odhan jireen warma wixii aabaha awowyaasha inoo sheegeen wax ka duwan bay loo nimaadaa wixii awowyaasha inoo sheegeen wax ka duwan miyaa la nimaadaa waxa weeye waa la qabatimay waxa weeye marka mid baan kuu sheegaya cabdishakuur waa adeer waxaana inay kaa dhaadhacsan yihiin aad baan u ogsoonay kelmad aada u qaaliya oo aan qaadanayo od isticmaashay baan kuu sheegaya marka waa tira raggu ama dadku way kala jid qaataan waa kelmadda aan burco ku ixtiraamayo kuna aqaana dadkeeda marka wax dhabqaan laa waa reer burca maan ii joogin ciddaan doonaba ama aan haba jeclay haba yoon isuga jeedo ama aan macal ciise muuse raaciye jeegaanta siday doonto waxaan markaa leeyahay shay anigu waxaan nin muwaadina oo soomaaliya xaq waxaan u leeyahay inaan idhaahdo dalkaygu kala goy maayo dalku nin muwaadina oo dalkiisa jecel oo doonaya dalkiisa oo ku talinaya ha kala go-ana ma jiro taasi waa qayb horta aniga hay waa yaabin haddii aan fikirkaas soo jeesado fikirkaaga marka hal shaygan kuu sheegaya marka xuduudahan way yimaadeen xuduudahan laakiin xuduudahan su-aashu waxay tahay cabdishakuur xuduudahan markii naloo sameeyey miyaynu soomaali noqonay mise ka hor baynu soomaali lahayn waa qodob ma wax noo wanaagsan bay ahaayeen nimanka inoo yimi ma waxeenii bay inoo qaybiyeen mase wax iyagu ay leeyihiin kadib markii ay na qaybiyeen kadib haddana miyaynan haddana dowlad yeelan keliya marka horena mid baynu ahayn mar dhaxaa belan la dhex timay oo jin nagu soo degay mar dhexe hadda markii horena maa markii dambena ma markii dambena aayaddii waanu fasaqnay magarigooduba oo waxay nihi war somali united ama adigu keen ama anigu aan keeno haddaad adigu keento waad ku ammaanan tahay haddaad anigu keenna waa ku ammaanay kale laakiin shay khaladka dhacay markii midnimada aanu samaynay aad baan ana uga xumahay waxaana ku dhaaranayaa haddii midnimo horta umadda soomaalidu ma aaminsan inay weligeed kala goyi doonto ma aaminsan ahu balse haddii adigu sida adigu aad aragtidaadu ay tahay ay noqoto sida anigu aragtida ay noqoto in aanan u dul qaadinayn baan ku dhaaranayaa inta aan noolahay dee noloshaydu waaba iska gaaban tahay imanka dee waabad aragtaa 56 baan dhashay waxaan ku dhaaranayaa laakiin wallaahi billaahi tallaahi qof reer waqooyiya wiilka berbere iyo hargeysa iyo burca ku dhashay in aanan uga oga sad burin karin aanuna qaadan doonin wiilka muqdisho ku dhadhisha dhashay inuu sad bursa ka qaato waxaan ogolahay oo keliya in sad isla siman oo walaalnimo oo la wada leeyahay nabad wax wada qaybsi isjeclaysi isu naxariisasho keliyaan ku dhaqmi karnaa iyo sharcigaas oo la dhigto ila sharciga waa la dhigan karaa adeer anoo kuusoo gabagabaynaya waqti badan baad siisaye
annagaan ogolayn wixii dhacay inay dib u dhacaan wixii dhacay ee dib ahaa ee xuquuqdiinnii in lagu tuntay ko dadka ugu badan ee dadka la reer waqooyi bay ahaayeen yaqay ugu dhan qoraal loogu riix gaasdaboole niman waxa inaga waxay xagga kale ah xukuumad bay ahaayeen weliga ma dartay hawiyo waa duulaan leeyahay ama daarad waa duulaan leeyahay may dhicin askar bay ahaayeen askartaasi wayna wada dhibaateys anigu waxaan joogay magaalada muqdisho hawiye waaba nimankii soo saaray xamar ku dalkaaga difaacna diidi maayo hargeysa ka duula dooni maayo isaakudiina doona dadku isjecel marka waxa ila haboonaan lahay waxaan ka jeclaan lahaa iyada oo eg burbur waxa laga helayo faa'iido laga helay midnimo laga waayi maayo haddii caqli la shaqeynayo marka inaan caqli in aan cadaabtii iyo khaladkii shalay dhacay iyo dibandaabyadii shalay dhacday iyo khaladkii laga galay dadka aan wada dhalanay ee walaalaha een isku dhiigga iyo dad baa yidhahda isku afka nahay isku afmihin isku dhiig baynuna dadka aynu isku dhiigga nahay ee burcay hargeysa ka yimid in shalay wixii la galayna magtoodina la siiyo waxa dambara oo laysku khaldamin ay xaqooda helaan taasaan ku taaganahaye dhallinyarada maxaa ku waajiba ma inay halkooda taagnaadaan mise waxaa u dara inaanu xoog yeelano barwaaqada dhulkeenna ku aasan iyo waxa dushada iyo istaraatiijiyadeenna aan ka midowno khaladkii dhacayna dib u saxno teebaa ragganimo aho qol rag si wanaagsan baad u hadashay haddaba nay dhegaysanaa hay hay saddex qodob baan u kala saarayaa hadalkaagii iminka doodaadii mid waa tii ugu horreysay ahayd dhulka ma ingiriis bayna keenay iyo talyaani mise ummadda soomaaliyeed ee dhulkan hore u deganayd taanaa kaaga markhaati furayo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda caalamku dhulkooda hore u deganayd ee gumaystayaasha bala mar dhexe soo baxday iyo fufkii reer yurub unbay ahaayeen kacaankii warshadaha yurub laakiin xuduudku waa kaa dhulkii barakaysnaa ee xaramka aynu qibladaha aynu u jeesanaynay waa kaa baasaboorka dhowr hukun ee doolara maanta aynu ugu tegayna ee aan qaxdaani iyo nimankan cutabiyiin lahaa sacuudiga degaan ayna ka yeelaynin waa arday xajkooda wadaleen waa taa ciraaq iyo iraan iyo kuweyt iyo baxrayn dhexda yaalla ee dhulka islaamka ee mar cusmaaniyiintooda xukumayeen warta xuduudkani ma aha wax mujtamaca soomaaliyeed un kala qeybiyey waa xad kala qeybiyey imanka baakistan iyo indiya labadan wadeen la yidhaahdo qoys family laba family oo isku qoysaabaa xad ku dhex maray gurigooda dhex maray kashmiir xuduuddani horta waxa weeye qaabkii adduunyada isticmaalkana ay u dhigeen oo dunida inteedii kalena qaadatay ha khaldanaatay laakiin waxa weeye qaynuun adduunku isla qaatay oo qaramada midoobay ula baxeen markii dambanoo sharciya laga soo saaray oo dabadeetana dal kasta caalam loo dhibay gaal iyo islaam caddaan iyo madow marka annagu waxaanu taagannahay ummadda soomaaliyeed gaaladii shan bay u qaybisay maanta saddex baa xoraa midnimada mid baan anagu ku aqbalayna waxaanu aqbalaynaa iyadoo horta marka hore ila annagu waxbaan la nibiyana la garwaaqsada oo la yidhahdo horta calankiinii iyo dalkiinii aa la timaadeen somalilan ma jidho haddii la yidhaahdo dee waxba socon maayaan horta marka ugu horeysa waa in dalkii iyo calankii aanu la nimi horta marka hore waxaygii naloo celiyo islamarkaana soomaalida wixii xora isu timaado la yidhahdo soomaalidu maxay ka midoobi kartaa ma military bay ka midoobi kartaa ma dhaqaalaha isku darsan kartaa ma hadday doonto ma federaal iyo waxay yeelan kartaa xidhiir kale oo hadday doonto urur goboleedyo yeelan kartaa maxay maanta waaqican ummadda soomaaliyeed ku heshiin kartaa waxaa u baahan in muddo ummadda soomaaliyeed ay ka wada hadasho u baahan maanta soomaalidii saddex baa xoraahe xuljabuutina ha loo yeedho ismaaciil cumar geliya si dowladdiisna ha loo yeedho ummadda soomaaliyeed maanta waxay isugu timaado laakiin haddii leedahay somalilan iyo jubbaland iyo galkacyo iyo hirshabeelle iyo la yidhaahdo oo marba gobol la yidhaahdo dad iyo hargeysa dee waxaan u aragnaa horta inaan weli aydan xadiiqada dhinacii koonfureed aanay kusoo dhawaanin haddii laodhan lahaa war labadii dowladood ee lixdankii ee labadii shabeella isku darsaday ee ahaa koonfur iyo waqooyi xataa maanta koonfuri maaha koonfuri maanta waa shan dowladood anagu laakiin halkayga dowlad baan welina thank you very much cabdishakur horta nin aada u qaaliya doodyahana weliba caqligana ku hadlaa tahay doodaha badan ee aada soo jeedisay waan ogahay da'da qudheedu waa intii wax lagu shubayna waa tahay aad baad caqli fiican u kaasanaysaa weliba da'dii wax lagu shubay ee dhashay burburkii iyo waxaan dabadeed baa tahay markaan aawakooga burcaawe rasmiga aad caqli badan baa tahay waxaan rabaa maasha allah allah ku daaya adeer macaane caqliga faraha badan taasi waa qodob qodobka waxaan kuu sheegaya adeer macaane dad badan baad ka sukaysaa horta dad badan baad ka sukaysaa iyo kelmadaha aad meelaha aad soo qaadatay waa caqli gal weeye in aan war maxaan isku darsan karnaa iyo maxaa macquula iyo soomaali danteedina ka hadla
هذا مرك وعن دوريا إن هل مال قطر جيبوتي مركي لها جيبوتي وعدت كل عيرة ذن جيبوتي ما يقول قطر أيوة جيبوتي أيام عاوك أو رما يعني قبل 1977 كبر كبر دني وين بقى أو أرضه يو سكول أو ما شاء الله واحد عاي والدنيا ده واحد هيستي ناتو إيه واس والله مو قصبنا جيبوتي نقول يعني قصة بين واحد جيبوتي إنه قاعد هو والله مو قصبنا ما قصبنا واحد قصبنا الدنيا ده واحد ورسى إيه ناتو واحد نص عليه تقال لي رادو تقال كي قبل بقى الدنيا كأما الحرب النجوم أما هو مع كورو جيبوتي واحد هيستي ناتو أو فرانسيسكو وكمدها مودة بدك يقول قوي وكمدها Soomaaliya yana waxa haystay ruushka oo naato aha ayaa joogay oo maaha am coalition line naato iyo warson Djibouti waa strategy macquul may noqonayn inay xurriyadda qaataan ee ay warso ku wareegaan inta naato xurriyadda oo qaad dad liban bay ahayno hadii laga sheekeyay dhibaatada haysa dad awalba iyagu kuheel iyo dhibaato ku noolaaba inta loo fuulo aqalada bulshada lagu kaaji jiray dadka iyagoo tukanay laba markaa laba inuu dowladdii berigaa joogtay ee xukuumaddii siyaad barre oo ciidamo tababaran oo cajaayib ahaa iyo wasiiradoodii golahoodii labadoodii golay oo kala dhexay golaha sare ayaa ka fariistay waxaa la yidhi warseenu yeelaa ma dhiibna oo xorriyad gaar inay qaataan baynu anagu ogolaanaa تضمن معلومات بالفني مسه ده وان تصور السنة الرايو ده ورجت بس اساس كان هانسا واتي بس كان لو كلا افدوبتي واتي برايدو كدعه وينو كو قسبنين ان اي غوني استاغ غوني استاغ وايو ناتو وهي اوغلت ان اي غوان انا غور ايغا اون حل اي هاتنا و اسكو درسو دون سوماليا بشكل كوميتيو حتى يرو اسلا دغنو او نسلا قبونو oo waxa ilaahay nagu manaystay dalka adduunyada ugu barwaaqada badan baynu nahay batroolka ina dhex yaalla ariga aad aragtay adeer macaane ee arcadka idaha owrka doobiya haraha dibida dinahyeynaysa sacaha haddii lay guri waxa kaloon ina la jiifa badda ugu dheer qaarada war waxan gaajada unba isu keena diraysa iyo nimankan dallayda nimankan dallayda magacyo inoo bixinay laakiin mid baan kuu sheegayaa mid ogsoo galkacyalan smayalan baydabalan iyo waxaan wax shaqaynaya iyo somaliland waxaas wax shaqaynaya ma idinna qaadin mayno taas anuguba qaadan mayno anan da ogolaanayba aqalayno ma hal mid baan kugu darayaa inaad ku dhageysanayay soomaalidu anigu intii makaan siyaasadda arkay ilaa 2019 ما بدنبله هذا وحمد السود وينكر إلا كرا قويه من وياني وحمد الله يسكت درس أو عقل هي مقلتني أرتى أنت أنا بدي عن قرأت كلا أرتى بالوجه هي هوري عن تاريخ هم كم مقلين مركان كان سكدوا أنت أنا بوان واقع جاه أنا بو أنا أركو مركان كهله وحوجود دمبي وحصو مالد وسكت مالد الدولة دي حس الشق محمود يو دولة دي سيلانيو تركيا لبدي شري إسطنبول وان إسطنبول تو Soomaalidu waxay isku afgaratay in qoladaasina wax ka tagto oo ka tagto gooni oo goosashada hawada qaybteeda aanu qaadanayna konfurtuna ay ka tagto xamar baa laga xukumayaa wixii oo midaysan hargeysa laga wada maamulo oo laba gudi lagu maamulo heshiis baa ay labada gacalay gaareen qoladii konfurtu waa taa durba maroorsatay atirooyin ka tagtay xamar tii hawadii gooni baan u maamulayna bal horta manimanka hawo ku heshiin waayay ee waxyaabihii yara yaraa ee facility-ga habaynu ku heshiin leenahay sideeba bal dawladdan loogu heshiinayaa ummada Soomaaliyeed ugu heshiinaysa horta waxaad moodaa inaa xaqiiqada ah in aan ka muuqanin siyaasadeed oo qaan gaar ah Soomaalidii kale ee go'mar guriga la sheegay inaad saacadana waa dhacday adeer ma sii tabay warta saacadana waa naga dhacday hal hal su'aal ma roohina miidiyaa ha wax bisaa u sheego kali adeer macaan hay si way way si wax yasi adeer aziz abdushukur adeer waxaan la yimid shii adiga ku dhaado ma isla hay adna dadka soo xil saartay adna inooga qayb gal nabad nooga qayb gal ilaahay baan ku dhaarshay ma isla la nabad may doonayaa adeer ku dhaarshay
horta waa dhaarisay anaga mudhaamad mudhaasan kaga jawaabay ragga runta waxba ma yeeshay ka naxisan horta marka hore naam la dhaxlay een horta hadalka anigu aadna aadanay aad markii hore sheegaysay anigu maan daawan laakiin xitaa haddii sidaa aad noogu sheegtay uu yahayba bilmasal oo aan taada raacaba waxa khalad ahayd adiga ku dhaadu qaabkaad markii dambe ee noogu soo gudbisay uga hadashay la gartaad inaad dibadaad uga hadashay oo aad ku tixtisatay adiga ku dhaadu ma garanaysaa wada hadallada adna yaa waxaan haday dhacday sida u dhacday maqnuud iyo yahuudi iyo gaal cad mooyaane cid kale meesha ma fadhigo iyagii waana saxbiyey damiya ka been shagaadeen adigu taasi waa qof dumar ah miyaad maqal madaxweynaha soomaaliya oo taagan somalilan gebigeed oo waa caadifad weeyaan wax somalilan iga dhibaato lahaada ma jirto adugu miyaad dhegaysanin kuma yidhi halow intaad wuxuu ahaa madaxweynihii hore ahaaye wuxuu ahaa xasan sheekh maxamuud buu ahaa marka horta haddii hadal lasoo qaado maalin la yidhi horta hadalku qofka mar uu ka baari kara weliba waa qof dumaraa oo de aan makaana xilo weynna haynin oo madaxweynihii hore laakiin xitaa haddii ay tidhi waxa tiro badan oo ciidda ka badanba hadalla marka aad siyaasiyiinta koonfurta adeegta aad oranaysidba warnimankan weligood waxba la isku darsan kari maayo markay sidaan u hadlay nimankan raggii hore waxay sheegayeen baa runa markaad aragtay somalilan ma jidho nin weyno dafirayaba oo ku odhanaya soomaali diid baa tihiin waxyaabaha inta badan boolans warda anigu soomaali ma diidiniyo soomaali baan onaga kugula hadlay ee anigu systemkaygan qaatay oo dowladdeydan anigu maamulanaya waa taa carabiya labaatanka dowladood ah dee shaydaanka iska naaro walaalayne halka igeda ka jirtay african union ka jirtay in ururka jaamacadda soomaalida samaynaynaa kursigiina soo qaato jabuuti in xarun ka dhigaynaa suganka hadda ma garanaysa waxa weyeklimadeeda soo qaadaysin waxaan ku tahal baan kuweydiina arrintii dagaalkii maanta dhacay macanbaaraynaysa soomaalilan khaladkii gashay iyo duulaankii ay soo qaaday iyo hadalkii qaabka darnaayo ku hadlay maya anigu ma cambaaraynayo horta dagaalkaasi wuxuu ahaa mid daandaansiya anigu marka aan sida runta a u eego waayo waxa soo galay wasiir federaalkaabaa soo galay baran waxadkii somalilana tiraba dhowr jeer baa tuurtuur xuduudda ay kasoo galeen ciidamada somalilan waxaan aaminsanay dulqaad badan yihiin oo aanay xitaa maamulka puntland ciidan ahaan aanay iskaga tirayn awood badan laakiin ay ixtiraamayaan dadka shacabka ay walaalahooda ay majeerteene deegaanka iyo ooda iyo darisnimadaba ay naga dhexayso oon la doonaynin in magaalooyinkooda iyo dadkooda la barakiciyo oo hadhow ay noqoto wax hadhow laga sheekeeyo ilaa nimankaasi beri bay halkaa rasaas kusoo tuurtuureen anigu waxaan aaminsanayta aanu ixtiraamayne mujtamac ahaan la ixtiraamayaabo inay taa tahay ciidan waa faamiyey su-aal baan ku weydiinaya maxaad ka qabtaa dekedaha dekedda berbere iyo dekedda boosaaso in imaaraadku uu la wareego horta ma maqasho ninkii yidhi alle aday dilay idoor adaa iga sii daray ninkii gabayaagaha yidhi ma maqasho dekedan inaanu qiimo xitaa jaban ku kirayno ama etoobiya qayb saami ka siino waxyaabaha kalifaya waxaa ka mid ah sodan dowladda soomaaliya cunaha dacalkana haysatee degan ay taagan tihiin maaha aynu isla degno oo nimankan iyo waxbaba laga kiraysane meel walbaana daba yaacaysaan ma haddii dowlad la aqoonsan yahay oo caadiya oo caalamiya u nahay soo qiimahan doonno kumaanu kiraynayn oo may socoteen dhaqaalaha somalilan waxa adhaxda ka jibinaya ee dacal daba taagane waa xukuumadda somali uniga soomaalida ina runta haysu shee madan baa imaka iska daayo qolada kale caradooda iska daayo cabdow qoladan caradeeda intaad iska dayso tanwaa qolo toro ama wayoshido tanwaa dirigi doontiine maxaad leedahay nidaamkii bixiyey dekedda berbera maad racsantaa dubka soomaalilan ah halkaa igu celi hadalkaaga dhaafo khadka iyo gogaaye inaad tahay kama soo qadba somalilandes somalilan kelmada lanada anigu da aanan aqoonsanayn oo aan leeyahay horta aragtideeda anigu kugu ixtiraamaya taada inaad cabdow dhegeyso horta cabdow waxaan isku haysanaa anigu shaksi horta aniga adiga yaa wax jecel aniga iyo adiga yaa wax jecel anigu waxaan leeyahay cabdishakuur waa walaalkay aan isku ay dhalinahay waa aniga walaalkay aan isku hal meelnahay isku hal dowlad isku hal diin isku hal dal aynu nahay adigu waxaad leedahay
isku dalmiihin ana horta riixayo horta ninka ku riixayaan ugu mihi ee horta ogsoono shaksiga haddii cadaawad la yidhaha cadaawadu daada kugu jirta ayaa annaga naguma jirto ila adiga iyaba wax kala jaraye kala jaraha wax qaybiya isku kala iyo isku dhajiyahana wax jeceloo walaal wax jecela waa guriga ha naga duwinni maalay haddaba waaye adna waa halka ka aragtidii horta su-aasha markaan aan ku weydiinaya waxay tahay si kastaba ha ku timaadee de kedda berbera ilan soomaaliyaba taasi kugu dhaweydoo diiday in aad de kedda berbera la siiyo shisheeye carbeed ee etoobiyana saami laga siiyo shaksiyan sigoo tahay dhalinyaradii dalkaa tahay aniga aniga shaksiyan siyaasad ahaan iyo somalilan ahaan iyo qaran ahaanba waxa weeye anugu waxaan arkaa inay tahay tallaabo somalilan markaan nahay hore loo qaaday waayo horta soomaaliya dowladda ay siyaasad ahaan ishayaan maaha inay tahdo waa cadow ta annaga dowlad ahaan anugu waxaan aaminsanay imaaraadka carabtuna maanta nooga heliyey waayo iyada oo cunaqabataintii adduunka o dhan nasaaran tahay oo caalamka o dhan leeyay waa nimankaas waa kootrabaan aha layska eego waa ummadda qura wax naga kiraysatay oo dadduna qiibo $10 ha naga kiraystaana waa cidda qura wax naga kiraysatay etoobiyadaa soomaalidu maanta cadowga ee wada weerarna waa cidda qurah anaga maanta wax noo ogol hadda ma garanaysa raggu runta de waxba ma yeeshaynaada waxa weeyaan haddii aa walaalahayo tihiin oo soomaali tihiin oo midnimo doonaysaan oo walaaltinima inaga dhexayso waxa weeyaan inkasto dadka soomaalidood laakiin anigu waxaan ka hadlayay waxa weeyaan duulaankaana somalilan hadda soo qaaday lagu eedaynayo ma cambaaraynaysa antaas jawaabtay maya maya anigu waxaan aaminsanahay in farkaasi uu ahaa ciidanka somali qaranka somalilan ay sameeyeen inuu ahaa falis difaaca isla markaana aan shacab waxba loo geysan niman dee 2-3 gaari oo qoriyay AK-47 ay ciidamaha rasaas kusoo fureen isla markaana bar kontrool oo yaroo tukarraq agteeda laga eriyey waxaan ugu leeyahay oo aan kula talinaya in aanay gaadin garoway dadka shacabka meelaha joogaan lakin xadka somalilan difaacaan akhi fiiri meeshaas waxaa degan niman ay isku reer yihiin nimanka adigaa ka hadlaysa nimanka meesha degan niman beesha dhexaa ma aha waa niman soomaaliyeed oo doonaya inay soomaalida kale ku biiraan haddii adiga ay kugu raacsan yihiin there's no problem haddii adigiisa ay ogolaadaan dad soomaaliyeed inay yimaadaan maxaa adi gooni kuu fuquuqay oo aad dagaal u doonaysana qof muslim la aadisho adoo nin dhalinyaro aad maanta ku taageeraysa maad jeceshaa in argey in burcalinta la tago diyuurada lala tago ama madaafiic lala tago ama duulaan lagu qaado arrinta dhulkaas isu jiraan dadka meesha joogaan raalli kamaa somalilan raalli kamaa runta markaan kuu sheego aad ba runtaa ku hadlaysay waa dad soomaali waxay doonayaan inay somali forget about puntland iyo waxa kale waa dad soomaaliyeed oo doonaya inay soomaali ka midan waxaad leedahay khasab beesha dhexa kusoo biira miyaad leedahay sababto meesha meesha hargeysa baalkii beesha dhexaa degan nin kale oo doonaya ma jiro gooligo runta markaan ka hadalno beesha dhexa ma ogiyo nin kale oo doonaya inuu soomaali ka go-a ma rabo that's the reality marka waxaaqsinayso samadoon ma doonayaan samaroon ma doonayaan oo ma doonayo warsingel ma doonayo oo dhulbahaanta ma doonayo oo gabool ma doonayo ciise ma doonayo marka inanka beesha dhexe islaa oo kale wax lagu shubay haddii uu doonayo inuu soomaalidu dinaardiisa ma imanaye miyaadan jeclayn in arrintan aad gooni u qaataan tiraan okay inta beesha dhexa meela isugu orto dan haddii nin oo maaragtay dhulkaa halkii nima dee isagaa dulmo soomaaliduna wadi ka qabanaysa marka miyaysan ahayn gardarro oo ninka madaxweynaha hore ugu dhawaaqa inuu maanta samaynayo oo caadifad qabiil ay arrintan tahay inaysan caadifad kale aysan ahayn maye ma ka baxday hadalkiina waa ku dhigi yes hortay laba mid bayn u kala qaadayna dadka somalilan degan ee dhulbahanta iyo samaroon iyo isaaq iyagu waa mid dhinacaan budlayn turo waa laba horta arrimood oo kala duwan dadka sool bari koonfurta sool iyo sanaag beri degan waa dad anugu waxaan aaminsanay reer somalilan ana yihiin oo somalilan nala leh laakiin wax tabanaya dad siyaasiyiintoodii urur jabhadoodii ay ku midaysan aayeene dowlad goboleedka ee khaatumo madaxweynahoodii cali khalif fargeys uu joogaa heshiis baa la kala seexday ummadda deegaanadaasabjikuankusawalaal nimanka kan meesha tegay wasiirka qorsheynta waa nin u dhashay dhulka uu tegay
maaha nin beesha dhaxaa ma aha, waa nin dhulka uu tegay, nin oo hawiyana ma ahayn, nin majaarteena ma ahayn, waa nin warsangeliya ninka meesha tegay. Ma waxaad leedahay adigoo nin beesha dhaxaayana, ma waxaad leedahay ninkaa dhulkiisa ma tegi karo, adoo hadda burcad jooga ma la dhihi karaa, oo dhul kale jooga ma tegi karto, ma lagu dhihi karaa. This is the fact. Soomaalida laba iskaga khaldan. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Gowlalaalo oo reserve area xuduudda Itoobiya ku jirta 100 kilometer. Haddana anigoo dee calanka Soomaaliland iyo isbuddu Soomaaliland si taxadka ka mid ah. Waxaan ka hadlayna waa nin reer Burcooda, adigoo kale ma lagu dhihi kala reer Burcoo ma tegi karta, ma lagu dhigi hataa Soomaali for example ka socota. Ma khalad miyaysana mise khalad weyta? May aan ku idiyo. May anigu dee haddii nin reer Burcoo anigoo eeg horta laba kala saar eeg. Midna waa garan, midna garma. wixii sumad dowladeed iyo system dowladeed sita anigu waxaan u arkaa inay sharci tahay in laga celiyo dhulka, laakiin nin deegaankiisii u dhashay oo imanaya xitaa haddii dambi kasta uu galay cabsi loo sameeyo dhulkiisa yimaado. May nin kale waa nin Soomaali xaq u xulay dhulkiisa inuu tago oo dadkiisa booqdo, adigana uma sheegi karto, qof kalena uma sheegi karo, xaq buu u leeyahay in dadkiisa tago. Marka waa adigoo lagu yiri burcad ma tegi karto, ma taasaad doonaysaa inay dadku khasabtaan? Miyaynay keenay taas inay cawaaqi xumo keento oo dhibaato weyn halkaa ka dhacdo? Adiguna marka adoo beesha dhaxaayana arrintaas sababtay in dagaal sokeeyo halkaa ka dhaco? Horta marka hore, horta labaa inaad iskaga keen khaldan oo anigu aan u arkaa inaanay ahayn waxaysa saaran deegaanadaasi inay leeyihiin dhulbahanta iyo warsangeli waa layskuma hayo, inay Soomaaliland wax ka tabanayaana layskuma hayo, in loo soo fadhiisto Soomaaliland ay aragtidooda iyo afkaartooda tiifiliyaana waa afar nin oo shaqo u tegay Soomaaliland meesha leeyahay jooga, dadka kale bulshadayaa matala waayahay deegaanada khaatimo yaa matala shekada waxaa keen waxaa leeyay nin dowlad dhexaba halkaa tegay, ninka meesha tegay waa nin warsangeliya, waa nin dhulka u dhashay, ma aha nin majaarteena ma aha oo lagu laalabanayo Soomaaliya ee Puntland. Marka haddii ninkaas uu yidhi Soomaaliyan ka midna oo bulshada Soomaaliyeed halkaa degan uu matalayo, ma inan beesha dhexaa ama nin oo musabbixo beesha dhexaaba wuxuu leeyahay khasab dadkaa miyay maana muu leeyahay? Waayahay haddaan kulaada ka waran nin Dubay saaba wasiirka gaashaandhiga ee Soomaaliland oo ninkaasa eriya ka war nin Dubaysa oo Soomaaliland oo wasiir u ah ii sheegba, tell me about it. Wasiirka gaashaandhiga ninkii booski Cali Axmed Xaaji Cali Cadami lagu bedelay, haddaad garanaysid waa doorda soo baadhinaya suldaanka wersanano akhi ma aha firi afar nin oo shaqo u tagtay, afar nin oo shaqo u tagtay bulshada halkaa degan ma bede ma ogola. Marka adigu waxaad leedahay aanu jarjaranne anagu waad xishoonayne wiil beesha dhaxaamiya u sheegaya inuu yidhaahdo wiil dhulka u dhashay ma iman karta, miyaynay taasa in dagaal cadu dadka lagu soo qaado horta isaga horta waxa weye horta meesha dhaxaan wiil inuu u sheego yidhaahdo halkaaga ma tegi karto, miyaan qalad ahayn taas? Yes, waa ku dhegaysanaya. Horta aniga oo anigu laba mid baan u arkaa inay iskeekeen khaldan tahay, waxaad moodaa inay xagga caadifadii qabiilka ay yara sarreysa, aad moodaa inay xisadan colaadeed ay yara kicisay. Idinkaa Soomaaliland keenteen SNM waa Somali National Movement, waxaa u bedesheen meel qabiil baa ka dhigteen, wiil beesha dhaxaa ma ogiye meesha Soomaaliland leh, nin kale kama taliyo, let them other people inay sidooda u noolaadaan warsangelisiiyaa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 a
there is no problem. لكن دكتور إن أتراضان دكال بان بلابينا سومالي بان ترى. I think إن أرنتاس غلط صار. رونتي إن عواقب ما بدل إني كذي. أقول أقول تلا بمية باكر أشرت أقرا. دكال كنن. دكال كنن. Yes. سومالي نو أصلس. هدينا رادو نمك أصل ميت ماشي كلهاين. هدينا لما تساقب الله رعنا. والله بالله تالله. السلام وكعبه بس وموسى بيحكوا جيلو I'm telling you tonight رك صوماليات بعالم بقيسنا لكن هلك واحد قارسين تذكر نهاية صوماليان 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 وح صوماليان لهم مجرتو هدي خطبة أقبل أميسين أقبل ذاتك وحي أمسين الصوماليين أذي هدا كوب قوصته أذا دا كوب قوصته إنه صوماليان تا دي أبرعي هالقيساس خفك كوبي ما دو كوب صوت رليا
haduu majaartaan kugu yimaado haddii dowlad soomaali kugu timaado haddii dad kale kugu yimaado waan doodaynaaya fadhi ku dira ka dhigin doodii in barnaamij hogaaminayana waato ra'yiga dadweynaha ee hadalka waa loo kala baxay inaad magaraas ordarag haduu waxa layidhi iskibaleegi haduu isdhar leegi u iskibaleegi magaraas ninku eegin somaya ee horta doodi waxa nin yar baa tahay oo waxaan xilliga aad dabatay ayaana kuu ogolaanaya xitaa inaad ku mintido meeshan waayo weligaa maad arag weligaa adigu soomaali midana maad arag oo dee iyadoo sidan u kala qabo dadka dhalatay horta waa kugu ixtiraamaya waa saxr weeye inaad meeshaada ku dheganaato oo waayo da waad ku dhalatay ku barbaartay inaad iminka ku ilma dhashana way ku dhadhowdi marka horta waxa weeye haddaad halkaa ku dheganaato kuwyn kuula yaabi maayo laakiin anugu waxaan garanaya aan ku dheganahay anagu dad waanu ka waaweyna waxaanu ku dheganay waxaan ogaa anugu magaalada hargeysa ama magaalada burco ama magaalada muqdisho anigu dugsigaygu hoose dhexe hoose dhexe sare intaba waxaan isku isku lahayn dhalinyarada waqooyida aag anugu muqdishoan ku dhashay lahjadayar waa adiga arkay imaka mare burca mare hargeysa adigii waa yaabanba meeraga ahayn weligay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi baana tegin oona burcana tegin hargeysana tegin laakiin axsaabtayda iyo dadkayga oo dhan baa waxay ahaayeen maan dugsigayga hoose dhexe sare wada reewoqooyi baan sidaa ku dhex jiray dadkaygii bay ahaayeen marka waxaan garanayaa cabdow maya dainanku runta isagu waa dadka runtii bay ka tahay marka anugu waxaan garanayaa tiyo ininkay waxaan sugayaa oon rabaa inankayga zakariya iyo adiga oo garbahaysa haysta oo hal jinsiya oo dowlad cadaalada wada helo oo mid ah adigana waxaad markaa dhalatay aabo kuu sheegay ama lagu anqariyey gow waaba lalalay oo dee cadowgayibabuu iyaga hal shay baan kaaga tegaya xilliga naga tegay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa danley ka daacadna maaha dadka dhagaha idinkugu shubaya soomaaliyana weligeedna kala go-i mayso laakiin waanu isku dhibtoonaynaayo caruurtiibaa maskaxda laga dilaya anigu ma ogoli dalkaygu inuu kala go-o oo muwaadin baan ahay wadani baan ahay wadani oran kara dalkaagoo kala go-ana dee adduunkaba kama jiro caqliba maaha burbur waxa uu dhalana wuxuu yidhi ninkii haddii kasdaro hadday kasdaro kiish lacaga dhali kaadsiinyo maxay dhalay dee wax ka badan waxa weeye midnimo wax lagu waayey burbur lagu heli maayo hal beel oo beesha aad kasoo jeedaa weeye runta markaan isu sheegno waxa somalilan aaminsanaa beesha dhexa la yihahdo anigu mar kamid baan leeyahay nin habar jeclaatay lahjad ahaan saan imaka dareemi in waraalku isxushmeeyo waa mid oo dadka deegaankaas sida dhul warsingeli dhulbahante ciise gedabuirsi gaboogye in badan baa hadlaysan marka hore alaan kugu dhaarshay xageebad lari waa dimuqraadi saddex xisbi oo saddexduba hal reer kasoo wada jeedaan ko saddex waa wada qabiyay haddee idinkeeda leeyahay waxaa la yidhaahdo ninka hargeysa nin oran kara midnin wada xarig awaa dimuqraadiyadu orta dood iyo khudbada noqon in khudba iisoo jeedinaysaan wayn doodina laba nin dhawaa tin hadalkaiga sugo waaba taasaan diidaa laba nin noqonaan diidaya waa wayna yartaa ahaayo dee khudbada dee janiska ninki waan marka xoogaa hadasha hadalkii xoogaa iga degtaan diisaan ku soco waxaad iiga jawaabtaa tan ah dimuqraadi la-aanta ah in qofka uu hargeysa jooga xaq u lahay dimuqraadiyaddaasaan haddaba kaaga jawaabayaa miyaad aragtay koonfur oo nin aan hawiye ama daarood ahayn weliga adoo madax ka noqday ilaa shan dhowr iyo lixdankii sannadood maxaa raxaan weyn u noqon weyday biyomaal u noqon waayey u noqon waayeen reerahan kale ee imika point fiveka lagu sheegay bal maxay u noqon waayey samaroon iyo isaaq u noqodee anaan kaaga jawaabayo kaalay adigoo arkay ra-iisul wasaare baydhaba ku dhashay waryahay adigoo beesha dhaxa annagaa kugu ridaynasuro a miyaa la arkay maya adiga war dhegaysanays adaa diidaran ogolayne adaa diidaran ogolayne kaalayo
annaga weliba kugu shubayno dadka muqdisho kasoo jeeda anigu muqdisho kasoo jeeda ee gobolada dhexe annaga kugu ridayna adiga iban diidanay madigiiba adeerka ma kooranaya waayahay waayahay waa si wanaagsan hortay aniga intaad hortay aniga intaad waxba aniga isiinin bo hortay anigu halkan sii joogay koonfur soo xashid soo xasiliyo shanta dowladood ka soo baabiyo horta koonfur cadaalad ay hesho iminkadaas ay xamar laga qaylinayaa oo raqaylinayaano daleeyahay sidii ciidamadii commando iska leeyihiin waxa la guryihii lagu burburiyo macal iskaafiyoodii dambaska laga dhigay sidii noorad kooriye madaafici lagu dambaska lagaga dhigay horta bal siyaasadda koonfur ay soo degto iyo nidaamka xamar ma cayin laakiin hadda de systemki iyo dawladdi iyo madaxweynaha iyo aniga aflagaadada horta markii waa laga wanaagsan nima yahay dooda ixtiraam markii hore oo de inta sidii ma maqash ninkii yiri sidii aan idin ku leysay ee gumaydu hanbaynin horta markii hore baasha cayda leeyahay meesha la ilaaha laga saaro idinka ku dhigno baasha dood ha noqoto isu dajiya anuguna mar qura de kamaan bixin pointigii dooda feere abdi shukur si wanaagsan aan kula hadlay si wanaagsan noo wadnay laakiin adigoo nin dhaliyar oo 25 jira laga yaaba ama 26 jira aan ku sheego 25 jir baa wakas horta hore iyo dadaa yes soomaaliya runtii horta hore nasiib darro waxaa ah oo wallaahina ka baqaynin oo shaqsi soomaali aan uga baqaynin ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama meel kale ha joogo in dadka soomaalida wax lagu khasbano soomaali waxa ay isku nacday dadka waqooyiga jooga dhalinyarada khaasatan sun aa lagu shubay sun wallaahi poison aa lagu shubay inankaa yarka waa 25 jir maskaxdiisa maanta waxaa ka guuxaya in isaga la dhegaysan dadka la dhegaysa ma shaqaynayno waxaana ii sheegaya nin dhulkiisa tegay dowladda somalilan way adkaysatay What is this, you know? Who's going to listen to this shit? And let me tell you one thing. I'm a Somali man. I respect the Somali people. Lakin, let me tell you one thing, Somali. In a year, or geese, I'm a pro'a, I'm a melakhar kujug. I'm a gadad, I'm a sumru gushbayu. Wallahi, billahi, tullahi, shaksiyat kol o Somali, o qabila o Somali, o sida ilmaha wa hallahi, inu sinjirno. Nika wa shalla tinjir, lihi la tinjir. Umadda Somali, kamamiz. Ilmaha, hargeysa jooga ee burca jooga suntaas waxaan jeclaan lahaa ragga meesha jooga oo mise bixi caawa dagaalkaa ka wada halkaa ka wada inuu joojiyo and let me tell me this muuse bixinaan ku dhaho war maxamed siyaad bare kama xoog badnid shalana kama aad adkaanin been baad sheegaysaa ilaahay ka baq shaqsi yaroo miskiina baa taha miskiin wallaahi miskiin baa taha wiilashaayari halkaa ku dhimanaya im sorry wallahi im sorry hooyooyinkay ka dhimanayan waa shaqsi soomaalida meesha ku dhimanaya waana dulmi nin dad dhulkooda jooga ama madaxweyne soomaali ha noqdo ama dad kale ha noqdo in la yidhaaho somalilan kusoo biira ee wan work ninka caqligiis ku jirto oo ku fakarayo inuu dhulka isagu leeyahay oo waa tegayna walaahi inay dhacayno soomaaliduna waxay ku kala bixi kartaa oo keliya in runta laysu sheegno i wish nimanka hargeysa jooga inaan ugu tagin hargeysano wallaahi oo runta laysu sheegno midda kalean sheegaya qabiil soomaali qabiil markii dowladnimada halkaa laga dhigo oo waqooyi halkaa laiska dhigo oo qabiilada laiska dhigo war fircoon fircoon ninkii la dhihi jiray wuxuu isku diray dadkii reer bani israa'iil oo dhan inuu dilo wiilashiina wuu dilay gabdhihiina wuu dhaafay ilaahay nebi muuse u soo diray wallaahi billaahi ragga ku fakarayo inaad intaad hargeysa kasoo tagto dhulka la qabsanaysa wallaahi waa dulmi oo ilaahay subxaanahu watacaala dhinaca ka baxay ilmaha yaryar dowladnimadeenni baan ku duminay oo dadnimadeenni baan ku duminay oo maanta ethoobiya iyo kenyana haysata laakiin ninka ku fakarayo inuu dhul soomaaliyeed tigo war dadkaaga ay ethoobiyaan ku laynayaan muuse bixiyo dadkaaga ethoobiya ku laynaya anigu aan u banaanbaxayay ee london anigu aan safaaradda ethoobiya ugu banaanbaxay dadkaa wax u qabo don't talk soomaali bahalkii midda kalena nin soomaali nin kale ka adagin soomaali waase soo taabatay realitygan waxa weeye haddaan la kala xishoonin soomaali waxay tiraada haddaan la kala xishoonin waxaa la yidhi waayeel xanuunsaday xelma kaso
haddana ummada soomaaliyeed kal xishoonin oo yaani midii qofka saal loogu dil hadaan la joojin yaani dhibaatada way sii gareysaa. Let me tell you one thing, aniga reer qoy waa dad walaalahayn, dad xiriirkayga ahayn, dad aan qaraabanahay wey, dad aan isku dhiganahay wey, sina ma kala fuqayno. Laakiin wiilashii reer inta baaltooka soo galaan ee Soomaaliland maskaxda looga soo shubayo, I think arrinta in la joojiyo. Haddii joojin waa, let's see, aniga I'm not going inaan dagaalamo qabiil u dagaalamo, never, I will never fight, because haddaan dhimanayo waa inaan ku dhintaa jidka Ilaahay. Laakiin intaan qabiil qof u raaco inaan qolo kale kula dagaalamo ma dhacayso. Qofaas qabiil ku dagaalamana asaga jahannamo kasbanayo. Marka ragga meesha ku dagaalamayo ama Muuse Biixa ha noqdo ama ninka Cabdiweli ha noqdo, haddii uu Cabdiweli bilaabana Ilaahay baa la xisaabtama isaga agtaala. Haddii Muuse Biixa uu yiri dhulkaanana askale Soomaaliland baran, walaal dhulkaaga adkayso oo Soomaalinimada ilaali oo sharafta ilaali. Waxaan doonaynaa inaan mar walba xeelno lakarka qaarkooda midida wada oo dadka ku shaqaynayaan. I think it's enough. I hope dowladda Soomaaliya inay mowqif ka soo saarto Soomaaliland ragga sheeganaya oo go'aan ka gaadho oo wallahi billahi tolaa runta laysu sheegno. Aniga I respect every single Somali, laakiin dadka saan wallahi ee ruqoyga runta in loo sheegaa fiican. Adeer waxaad samayn kartaan samayn la yiraahdo, aan aragno badda aan soo taaban. Haddii Soomaalinimada la diido, walaalnimada la diido, let us see, aan aragno cadowga dhulka laysu dhigi doonaayo. Waxa Ethiopia kaanyi maanta dhulka ugu jirta waxa weeye waa dagaalada sokeeya dadku isku hayaan. Aanu qabiil, I don't talk qabiil, but this is waxa keenaya nin dhulkiisa tagay in la yiraahdo ee dowladda Soomaaliya ka socday ee daandaansi baa rabay. I think this is a direct insult. I think waa ka baxay. Waa maadsan tahay, aad aad u maadsan tahay ducale. Su'aalaha dhammaantiin waxa la sheegayaa isku biir iyo isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dhinac walbaatiin. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo keliya waa danley dadka ubadka iyaga intaa ku shubay oo aan laga saari karin oo ay ku gumteen. waxaan idin leeyahay markaa ha noqonina geelii lasoo dhacay, iyaguna yaanay noqonin qowleysatadii soo dhacday. su'aasha isweydiiya ah war Soomaaliya ma midnimay qiimo ku leedahay mise kala go' bay qiimo ku leedahay? Waa qodob weyn. haddii aad taas qaadato, haddana od kala go' inuu dan yahay adu qaato xeeri oo arag xoolo adigu aadan lahayn ama meel adigu inaad dad addoonsato oo aada isku daydo oo tiraahdo ingiriiska ay kaa siiyey hebel iyo hebelow oo addoon aan ingiriis siiyey baa tahay caqli shaqaynaya iyo wax meel laysamaytay maaha. ila maaha qabaailka meeshaas degan ee shanta ah, waxaan u aqaanaa meesha shanta farood iyo calacash oo ka dhexaysa. umalayn maayo in dhulbahante warsangeli gadabiirsi ciise iyo isaaq inta iskaga yimaadeen ay go'aansadeen inay xuduud u sameeyaan meeshan maxaaha ay iyagu go'aansadeen. ingiriis ba ii go'aamiyana caqli noqon mayso. dadkana yaan laysku dilin dulmigana waa layskula baaba'ay. dulmiga dadka laga daayo hana la raadiyo xuquuqdii maqan ee dadka reewooyiga ka maqan si isku duubni ah. ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo dalkan midnimadiisa iyo awooddiisana yaan la faragelinin. taasaan qabaa xisaabta noocaas ah loo noqdo. waxaanu kusoo cambaaraynayaa dagaalada meeshaas ka socda oo aan leeyahay cadow baa dabada ka riixaya, allahna ummadda Soomaaliyeed ka qabto. waxaana leeyahay akhi midinka rasuul sallallahu calayhi wasallam uu ka digay, wuxuu ka digay wuxuu yiri bahasha fidnada ladhaho waa shay dhib badan. waa fidnada bahasha la yiraahdo, tan waa fidno. ninkii bahashan kiciye caawa fidnadu wuxuu yiri ninkii kiciye nacalada ku dhacda, nacaladna ma ogta ilaa naxariistaasa ka fogey. marka raggii bahashan maanta kiciye, ilaahay waxaan uga baray inaan nacalada uga tuuro meesha labta aad noqoto. ninkii maanta qori ku tuuray nin kaloo walaalkiisa, because halkaana laysgu yimid, I think in nacalada ku dhacdaa leeda, sababtoo ah dulmi ilaahay ma ogola. soomaalina waxaysan isu ogolaanaynin, way soo aragtay daahir. dulmina soomaalidu runti way ka hashaa. ana midaan maanta ka hadla waxa weeye dagaalka meesha ku jira ee wiilasha yeerarka ah ee masaakiinta ah ee laysku horkeenayo ee qoorta laysu gelinayo anugu raalli kami. barnaamijka waxaan ku bilaabayna caawa dhan u aaminsana, laakiin waxaa kiciyey wixii wiilka lagu duugiy sun ayaa lagu shubay. waa meeshii keliya runtii markii soomaaliya la fiiriyo
نين باجر لوكا جوجد في عم باجر او سومالو مد كلبت او ما كمل ابو النغي ابوك ابو النغي متقن هذه يا دقيقه بس سبحانك لكن ويرل يري او حاجر هلكان سو غليا او اي باش كوي دغنت او انا قولن ادون غاتا حاجه واحد الكومبرمايز ان قفكو حسو خيري او واحد اسمي ما دو قول يس دباتنا على العبي وان اغنهي دباتنا على الجيستي سيده سومالا اسكو ما كرتا arintii uu ka dhawaajiyay in muqdisho ay walaal haysanta there is no doubt shaki kama jiro in wari wax la xeerinayo dagaalka meesha ka jira oo dadkii la saysto laakiin dadkaas oo dhan nin dhahay ana halkan fuqsanaya ma jirto anuu arag muqdisho wali ma inta la isugu yimid ee brand haligo qofri ma kala dhaqta waa ayb ku dhacay dadka dhigaysiya waa arwa barka ducale anuu waxaan ka dhahay anuu in kii ka meesha ka hadlay taariikh irmanka irmanka ka meesha horta dhulkan ee ordadka Soomaalida ah dagaalada ay soo gashay dadka ila iyo maxaa la yiraahday Muqdisho ila iyo dhagaxtuur ila iyo dhulalkii aad ogeyd ila iyo wqooyiga ila daraawishti waxa ay wada yoga waxaan ku sheegayaa ee ordada dadkan aad aan u ixtiraamaa qasatan magaalada Muqdisho waxa dhacay horta koor nin la yiraa Sheikh Bashir markii say maxaa Cabdi Xasan oo jabay gaalada oo jabisay kadib واحد عين الى الشيخ بشير وصبحي الشيخ بشير يسوى دغاله ميا بابا بنن بابا انجليزي يقول لي ادي سودشة بروف في ستاري ذا سيا بنن ربعة اسرع وانها رجعة ايا وانا كنا نتوس خير روح هاي لهجة ليستي صوالي لا انك قاعد طيب واحد عين مركا الشيخ بشير وحل ويلو الشيخ بشير ادي سودشة haddii askari tan alif man seenna haddii ay shacab tahayna lacag baa seenna sheekhi baa loo gaarsan laban sheekhi baa loo soo diray sayladda hargeysa inay ahayd man jacaylay buu amaahay buu hargeysa sayladdi ayaa la soo dhigay saas sheekhi garwayn buu lahayd sida loo gaaray laban nin baa wax isku qabsaday anaa dilay ya anaa dil midna waa askari midna waa shacab midna wuxuu doonayaa marka lacag buu ku doonayaa dhiiggi sheekhi ku doonayaa sheekh gobnay bdanka ay sheekh ay diid ku dagaalay nin ali buu ku dooray mucjisada mu'asaat min sheekh wada wasa ayay yego faqad nimada min kan mu'asaat marka umada laba ay farada eedeen karo dad gobolka ka dhashay iyadoo intaas tagay taa waxa ay yimid xajaar af qaro ayaa ma soo istaagay ma yaa intu soo istaagay sugo dadkii soo ugu wareegsan ayaa waxa ay yimid laba naagood oo ay kala qabeen ninka magaalada haysta iyo ninka ku xigay naagtii ninka magaalada haystay gaalka ah uu qabay meel tii kale oo tan istusaysa ayaa kama dhaadalistay intay wajiga marada ka saarnay intay kab uga qaadatay kab cadtay ugu jirtay ay tiri wallahi way isagay yaa istusaysa tii ninka ka saarnay ninkeedii ka saarnay ay qabay haaj adeer furuuc aan soo saarsan tuu gabay deer buu sheegay wuxuu ku soo gabay dadkii wala hadlaya wuxuu dulliga ku jira noloshu way ku deelgaan dadkan adarkaysi ama maamul goboleedka ama kuwan hadda dadka isku diraya horta waa kuwii aad ogeyd ee ahaa aan marka sheekh bashiir oo kale waxa ka soo qaada ninka la yiraahdo nageeyo oo kale waa nageeyo oo kale dadku waxa jira soomaalinimada iyo wadaniyadda oo kana soo jeeda dhulkaasi ka soo jeeda aad leedahay soomaalinimada oo kaga horreeya waa qodob aad idiisan laakiin labadii nina ku baratamaysay waa muuse biyo meel iyo joogan wey dadka Soomaalida kala goynteed Soomaanteeda faysal roo gudda ninkii la Soomaalida waxa iga xiga xabsiday okay dayro aan dadka ka seenay insha Allah ba dad kala waqti yar oo ku leeyahay insha Allah ma dhimana insha Allah ma bi 10 minutes meel aan ku dareyna balki way istaagi qofki doonaa insha Allah waan seenayna kabaanan hadin yirka halkan nagu jiiday marka always waxaan xirinayna waxa weeye madan jabaan caayay ayana qadarinaynay inuu waqti badan siiyo Soomaalina madan xirinay laakiin dadka qaar kood waxaad moodaa inaysan inaysan Soomaalina madan xirinaynin ay out of topic in qonaa aniga ma doonayna halka ay gaado laakiin isaga maaragtay marka qofkii doonaa insha Allah waan siinaya qofkii rabaa soo qabsado balkina maaragtay waxaan ka soo maray aniga waxa ku dhacay marka bariyaanu seenay balkina loo qabtay billahi
finish. Yes. All these questions were benign. In the soul of Kaki, say Melkudogin, on and do the Nandodas, Kalakina, a little hand of opera. Never will look at only a genius. Well, Trame, Madame Unirabraya, hey, Radia, hey, but in a rock, no luxe, no Bolsida, Ufi, and Rayado, and Ankaro, and Ohari, a badly, or is a science of like a good. Absolutely. In town, Berukurimitin, work at Trambe. Yes. بالقف كاس كلام عن سين إن شاء الله كبح حد عند الله كتير وكتير ما يوقف قف كتير قف كاس كبح حوال مرك ولا لا لو all the time ده رجلا كنت أنا قال إني ده كسر تلفون كسيء هذا سيحين إسكو محب هو مسق بناء we can join لين كيدونا أو لوكا بو بناء I don't mind you can بو مع لوكا واحد كرت لكن هب لوكا محوي قفنا هالكامي ما نكر I think إني كرت الروين تاعي this is وحنا إلهي وكل عامل إنه أنا ونطا وأنت ونحشون ينافك والله بقينا وحنا وصلنا أمد حد جد بتان لكن تدك قاركو إني تدك لك حد جد بيان ما بعرف كيان يعني توم الشد وقفك اللي سكتوا منايو وحمان دوت المركز من إني تدك وحشون ويان تان وحكيني زا للي هذا بنت اللي وش يجاي يسون تلوش بايو يو قبيان تلوش باي إسلام نمد اللي قد لوريو وتدك أنت مسلمين وا سومالي أم هرجيس جوجا ما وقوي جوجا ما باري جوك تدك أنت مسلمين سو قفكو حالبا إنو حيريو ولا نمد حيريو ولا نمد حيريو إسلام نمد حيريو إنو قفكو أولي ماذو جس واحدي قال دوني زد كمان لأن عنكرتي ملكا بلارتو صددكو الصومال تحصل قرتين مدكالا هجوجين قبيالد هلجوجين كور ملكاس أبروغريس أحو كور إنا كور مارس عليكم السلام ورحمة الله وبركاته إرشاد أنك سوغبت ولالو أذان لبير نبوتو إرشاد أنك سوغبتي بالساعه الله بيعرف وتيلا دتك قار كود مارك سنين مسلم ولا لو أنا أقسم بعطاي الله بس ما لنا نسيون أقسم هذا لكن دتك قار كود وحوي واحد دونين دت صن الغصو شو بينه قف صن الغصو شو وأذك تسير حقول هذا اسمه صنتك داعي والله لني صنت هلا قد داعي قف والبقو قوي كصاعد ولا نيرة صن تاسع كجرتنا ولا كان عبوا ولا قد داعي إن سومالنا مثل الحيري أو ليس احترامه وحن قبيلة ده اللان كان مش اللي قصاره. That's what I'm fighting. أنا جمي أقول وحن في الريليزن كله. إيه وحن ما ركتي كل قلب سلام ترى له. هدي ومنذ الصلاة اللي سنجي ستنا. والمر ويجاري يعني. بعد مغلي ما له دعاء. زكريا. أقصاق بتوع الزكريا. زكريا أقصاق بتي زكريا موزة. أقصاق بتوع الزكريا. أوكي. دعاء وأنت وكيف صنع يتليفون كواحد وكعيشة كذي. ما نويد أرد أمد هذا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدا بعوارك تا تقللن وقوي بري قصة هذا. يا صبي لا بهدي أتكور أكتاي. محاس أمر إنسا عراق حمو وسيدا يا قصة بحكي رئيس. يو أرد هذا كلام ورد أنا كسي قلت بوا أرتين لسوار روتو سومالي استيلانو مكان سوار لسكو هذا كودي. وين؟ قالت كندا كفر باب بلودا إلى أي بي تي ستة دني وسيرة مش كسر قلبي بريام مش هو ده إسكان وقت بود. why. مركّار تين لست لهار تو قالت أدوين ما كرتي دو كل سد وين لسه ولي بعدو ما رح بقول لك سنة عاورنا هنا نهارنا هو تو لسه. أدو كلف تركا وني كاو ده جاي بارت تي بدار تلا كلام ما نمالني بود. أخي أنا كمان سمعنا كمان لكن بنا رصدهم تي وحنا مش كذيني. سمالا يا تقال كم بلوضع يا لوجو يا دينيا هرجيسا قلبت اللي قصوا وعي
lugume deynayne waa wax jira ba anaga bilownay dagaalka ma garta Soomaaliland baana saadu wa taageersan taa marka dagaal aanu ma taageersani ma garta inni la dilana ma taageersani wallahi waa cadeysata marka adii dagaal ba diyaar u tahay ummad inta waxaad in walaalaha soo qaadaan walaalaha kala ilaayna raali ba ka tahay Soomaa may akood cambaareen isa marka Soomaa waan cambaareenya aad baan u cambaareenya ma garta Okay, thank you. Laakiin adigu hadalka lahayd baan doonayaa inaad igu soo celiso ma garta dad baan doonayaa inaan xanuunka ka saarno oo aanu riyaar geysaabana ku dhorto. Waxa salaamina. Aad baan ka qaadaa. Adiga ninka kalaba. Sidoo kale walaal soo dhow. Marka hadalada qaar uma diidimo yana dooda sad wada waa si qurux badan ma garta dadkan kala u jeediyo laakiin xaq kale uu ganaysaa Soomaaliland iyo hawleed iyo waxan Soomaaliland dad ka dhabo ma garta inta dalkaade baay ma garta. Idu kumbaaday iraamay guin iyo wax noocaas uu ka sheekeyay. marka adu ma waxa aaminsan tahay in Soomaalidu ay kala go'do waxa rabaan haa leh su'aashana weydiinay su'aashana ku jira adar macna horta marka ugu horeysa soo dhawo magacaygu waa Daahir Socdaal aad baan ku ixtiraamayaa maadaama tahay inaan yar oo inimadeeda la mid ah ee Soomaali ah waliba aan dareemayo in wuxuu leeyahay marka hadalladaada qaabka aan markaan ka eegay inaad horta culadda Soomaalida ka xuntay aad baan ku ixtiraamayaa tobanka go'da waxa igu jira aniga markan kulaali uur gubasho badan oo ah dalkayga oo kala go'aya helayna dad Soomaaliyeed oo arrinka olcoleeya oo dhalinyarada ku beera dhalinyaraduna waa fuliyaha waa furaha dhacad kasta xumo iyo samada waan garsay waxaan ahay shakhsi gubanaya soo joogay dowladnimo midnimo Soomaaliyeed iyo burburkeedii iyo wixii dhacay intaba ilaahay ma kan maqnaatay saax waxaan ilaahay ka baryaa dadkayga oo midooba oo iskaashada oo uqdad qabiil ka baxdo oo midnimada ayaan u arkaa in ay tahay takriye ee qoyn karta dalka Soomaaliya waa kugu raacay laakiin ka kala sida uu wado in ma socono sad wada code that's you marka in wax la yahay way dhic kartaa inaad si u aragto laakiin hal ujeedo inaad wada leenahay moodaysay erayada midna waxa yihiin midna sibayo qalmaan qofku si wax u yiraahdo wax maareeyay wax bedela waxaan marka adeer maxay kula tahay in maanta inta ololeeyo dad Soomaaliyeed isdilaan oo waliba hadinay ku reeyay hadda hadaladeed inaad maqliso oo maleeyay waxaan ka soo horjeedaa waxa jira maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Soomaaliland maamul goboleedka Jubaland iyo maamulada ayaan ka soo horjeedaa oo aan xaq iyo cadaalad ahayn marnaba inaba Allah ka dhigay hadii maamul goboleed jiray koonfur iyo qoy oo waxa la gartay wey Soomaad garab laakiin adiga oo ah aayihii ummada Soomaaliyeed maxaad u aragtaa in ummada Soomaaliyeed kala go'do waliba ay calaamad dhex yimaadaan isriix leh horta dhageyso wallaahi bilaad horta waa qodob saxad ka hadashay kowdhi anigaygaasini oo reey ahaan qabonayo Soomaalidu inay midoodo israacdan iyo nin iga jecelimaata ma jiro ma garad laakiin duruufo jira awgeed mooyaan ma garad ina Soomaali midoodo dalkan ka baxan meesha doonaan mushaaxi karaan Soomaali dhex socon karaan ma ganasayo ilaahay bii tii satay aantay wixii aanu gaano baahanay Soomaali gudeed aan ka qabsan karo meesha doonaan ma garad cid iga jecel maat inta aad uga ma jecelid hadda qofka aanu ma jiro qofka aanu jeeba ma jiro sax laakiin mid meesha taala waxa ah waa in wax la isku ogolaado horta kowdhe anaga nimanka koonfur idinkaaba koobad idinkaa koonfur waxba ima ogolid kowdhe saaradaad waxba igu ogolay baanay tiidayro oo deedayro xun baa ku dhex dhiman gaajaba ugu dhigtay leedinkii tii maxabadaas ka qabinaya maxabada ka qalinaya dhulka weyn ee Soomaaliya adaa iska leh adiga ninka dhalinyarada nin maanta ka xigaa jiro dhulka adaa madaxweyne ka noqon kara wallahi billahi tallaah hadda maanta Muqdisho tagto oo aad soo ololeysa ninkuu diidi karaa inuu sii jiro xaq baa u leedahay dhulka Soomaaliya inaad xukunto oo aad maamusho oo aad diyaac tirto oo aad ilaaliso maxaad isugu koobaysaa meel qura adigu waa mustaqbalkii Soomaaliya aan raacsado adiga waa raacsada adeer Zakari aan raacsada adeer maxaan taagay waxaan kuugu dhaaranayaa aniga oo ah nin dhashay 1956 eeskayga waa dareemi kartaa wallaahi
وبالله وطلاه انت آن نوره هذا هو خود أركيهو انت آن نوره ده عدد يكون إياه سقال بقول إياه لحدن كي دعري شان سنة كهر انت آن درمين إن أي دعوة إيه مضبر لك كرد تكرري وغيقا إن أنا أكسب تكرين باي والله يو بالله وطلاه يون وغهر ريادة تكرري وغيقا وايا وحا وحا كيري خالد كي يكون إياه سقال بقول إياه لحدن كي أنا لا ما تقول أنا صعب ترى شايسة لك تلف لك تقوم برا ولا يمكن يومك هذا توصل بنت ها اللي دوا كده الله يسموه في دوا كده الناس أريد أسس نقول كلاسيك دي اللي مركز كتوه يسموه رجملا أنت أمد الصومال دنيو ظاهره أنت تصير شيء يسوي سكلف وواجرينا نيكاسو نفي عبوها وما تصوى ليه دو حدي شيء يا برايك أبدا ننكرا ويبي نيكاسو إنم هذا مقبول وحلقة وهذا نكرا وحي عن كاضي وران كذا مركو عركي مثبا ويمي كوي قيلي لصون عيا وكترا تلفون كيف وكتور عادي ورتنيو مهلا يا ابن دادا كيدي سا انا وحاولين ان نكرا لك وحاسك ونقادو عقلي بدا فنيكي نيكي كوريا حتى نفي عبوها هذا مستيك سمت تشيغانتو تشيغانتو انا هذا كدعه رونتي وحاوينيو شعب الصومالي محمد لكن رياليتي وحاوي ددك انغا بوليتيشنز كام ليدرز نو يا مسيولكا مشان دبات مانتا اي تشوها بروبلم كو الصومالي دام جيرمان كاجو ان مدان ان مدبد جوغو حد دولكا اي جوان دولكودي ما waxay soo dhawey ama jarmal baan soo dhawey ama ingiriis baan soo dhawey ama faransiis baan soo dhawey ama mareekan baan soo dhawey nin cadaan aan baan la deganahay maanta ninka aan deriska mahay subaxdii markaan soo qaxay buu yiraahdaa diin islaamo wadaagno color islaamo wadaagno qabl islaamo wadaagno dadnimo islaamo wadaagno haddana maxaa la kulmiya systemka ingiriisku inoo wada sameeyay la yiraahdo british isna british ama british soo sida daraadeed waa shashbeenan nin walaalka oo soomaali ah ayaa wuxuu kula aaday qabiil buu sid ka gelnay thank you very much marka arinta aan doonayo in la leeyahay ka daweeyo waan yar caaw halka u fadhin ha waxa weeye passion waa comfort iyo bahalkii iyo qoy in meesha laga saaro oo la yiraahdo ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dhalinyaro nadiif ah oo dalkan gaarsiin karta America iyo Britain iyo West America iyo Soomaali walaal caaw ma la socota inaan dayuradaan aan isla madaxweyne Soomaalka dayurkaru ku socdo ha aan soo maray kuma degenay waxa aad u gudan lahayn jir tangiyo ma hayso ma wada aragto abdibili kulli wata ama qoya qiima waxa aad u gudan lahayn ama bari uu aajo abdibili wata dayurada ma leeyin waqti siyaad banaad dayurada yar lahayn tangi ma lahayn helicopter bay lahayn bahalkii bay lahayn everything is all inaga tisabsan inaga tisabsan because aw waxa ka shaqeeyay qabyaalada qabyaalada marka the only way oo nagaas looga joojin karo waxa weeye runta loo sheego because aniga west somali ku noolahay yes kabar soomaali ay guriga laga saaray banaan baxba aan u sameeyay hortaa ii sheegay gurigeedo laga saar kabadhaas qabiil manin waa kabar soomaali wallahi waxa soomaali ka tarama garanay laakin aw banaan baxa aniga aan sameeyay ee rag kale ila sameeyay iyo dumar kale ila joogay baaw gurigeeda ku joogtaa su'aal kale maalin doon ayaan dareemay dadka liibiya lagu haysto ee markay liibiya lagu qabsaday war dadka soomaaliyeedo ama dawladda soomaaliyeed aan naga soo gaarto ama aniga yaa waan u dirayno marer ayeen baro naga no hadaan oo kala tashan lahayn muuse biixi abdulwali gaas iyo adilay ku roon yahay xaaf iyo qoloyin kan kale waxaan hor lahayn war war ruqay iska daye iyo war reer hebel iska daye waan la kala geeyay dad baan isu xignaa hal wax marka anigu waxaan rabaa dadka Soomaalida hal shay baan u sheegayaa horta dadka ee Soomaalka dad wax kala ma waa waraan bulmay ay raadaan waan qorsada dadka reer ruqayga waxaan caawa inaan kugu dhaaranayaa haddii aad leedihiin godob baan nagala galay shacab godob idinka garayo ama hawiye la yiraahdo ama daarood la yiraahdo ama la yiraahdo raxan weyn horta ma jirto niman SNM la yiraahdo ama SSDF la yiraahdo ama USC la yiraahdo oo dan leeya ayaa iyo dawladda baas qabsay dawladda qudheedu waxay ahayd dawlad dictator oo gaabinaya xaqiiq markaas ku noqon wuxuu dictatorna wuxuu u dhisay sagal dunida ee oran mayno kuwa safiicnaayo kuwa sawiraysan inkastoo nin cadaw soo raacayo oo mar walba uu sameeyo shalilka eelayno Itoobiya dadka ay kasoo galayaan dagaalada ceeb ahay nin la yiraahdo lexle oo reer Waqooyi oo SRT kamida ayaa waxa la yiri
ayaa waxaa hoggaamiya jabhada SNM-ka iyo sidoo markaas ku darsanayd nin general baa u magacaaban Ethiopian ah oo ay warbixinta siiyaan. Wuxuu yidhi lix bay soo dilay. Waxaa oranaya ninka la yiraahdo ninka Soomaaliga lix la oranayo sanadkan markaas yiri idin karam jarankaasi waa saxaya sababtoo ah cadowgiisi baynuna hal shay baa marka doonaya oo anagu hadalkii kusoo ganaanaya waxaan ku dhaartay kula dhaaran doonaa kuna dhaaranaya godobtii la kala galay ee Soomaaliya kala gashay inta anagu aan noolahay wiilkaygana waan farayaa ana waan idiin sheegayaa qof karne konfurkaana waan farayaa ha aqbalina qof in xuquuqdii shalay dadka reer waqooyiga la sheegay 1960-gii marka xorriyadda aanu qaadanay godobtii la kala galay iyo waxa yahay in ra-iisul wasaare xaggan madaxweyne xaggan madaxweyne xaggan ra-iisul wasaare xaggan maada dadkii qabaa'il yihiin koonfur iyo waqooyi dee gumaysiba inaa dhexgalay iyo balaayo si loo qanciyo in aysan taasu inaan ogoan arrintu waxa keenaya waxaa keenaya horta arrintii lagu degdegay 1990 markii madaxweyne siyaad barrey laga saaro waddanka in markii lagu dhawaaqo dowladda muqdisho looga dhawaaqo that was first mistake waxay ahayd in waqooyi koonfur bari meesha la isugu yimaado waqooyi dagaalna xataa la yaro reconciliation hala sameeyo sidna markaa qofkii ku haboon in la geeyo balakin the problem oo weli taagan dadka ay ka hadlayaan waxa weeye in musuq maasuq iyo isqabqabsi uu weli ku jiro xataa mid aan rajaynaa in ay tahay in muqdisho dadka jooga ay isku dayaan mar walbaba dadka waqooyiga shacabka waqooyiga ee walaalaha ee wanaagsan inay mar walba soo jiitaan oo ah in dhalinyarada waqooyi joogta la tuso dalka inu wax ka dhigaamaysto haddii ta ay dowladuhu ku dadaal lahayn maanta heerkan isla joogo miyay joogi lahayn waayo dhalinyaro badan oo waqooyiga maanta fadhida ayaa jirta oo aan dhinaca usoo gudbaynin oo cuqdad qabta cuqdo laga dhaadhacay haddii laakiin intii ay dowladnimadii burburtay lagu dadaali lahaa oo waqooyiga laga fakari lahaa oo mar walba lasoo xeeri lahaa inkastoo ay jiraan dad fara badan meesha waa lixdan baota baarlamaanka dhisiya lixdan oo waqooyi ka socotaa meesha joogto baarlamaanku jirtas waa lix iyo lixdan cadoolo marka waxaa raba laakiin in shacabka dowlad kasoo timaada inay budgetka ay leedahay in soomaaliya waqooyi loo diro madaxdu ay tagto soxiil feri waxaa laga yaabaa in laga xanaaqsan yahay shalan naga tashateen maya somalilaanfrtalacag loo diray madhowda yihahdeen lacagtaa ma ogolaanayna sida dowlad ha magacaabaan waa nimanka meesha jooga dhalinyarada reer waqooyiga marka dhibaatada jirta waa kama taqaana waxay u arkaan meesha nimanka aad leedahay is-ixtiraamka waxay is-ixtiraam markay leeyihin aan is-ixtiraamno is-ixtiraamka maxay u taqaanaa soomaaliland oo dhaha ama waad ninka ogolaada bay kuwa reer koonfurkana way ka cashoorayaan waxay leeyihin yaa the reason wuxuu sheegay akhi dhalinyarada tan 27-kaas sano meeshay anigu dhalinyarada waqooyi waa la sheekaysta I have a huge friends aan ku leh dhinac kastaa noqoto waqooyi oo dhan believe me or not dadkan 27-kaas sano calanka cagaarka iyo guduudka iyo buluuga bahalkaa bay arkeen waa guduud iyo cagaar iyo casaan iyo ashaab intaasay indhaha ku kala qaadeen marka qalabku anaga laftigeena haddaan soomaalida koonfurta nahay qalab baan leenaa haddii dowlad kasta oo timaada ay wax ku dari lahayd oo wax ku dari lahayd oo dhaqaalo lagu bixin lahaa marka ajnabi oo ku bixinaya kala go-eena waxaa hubaan noqon lahayd in shacabkaasu sida caawa loo kala hadlaya inuu hadla madaxda soomaalida halkaa joogta laftigeeda ay casharka qaadan lahay waxaa laga dhaadhiciyey from 27 years inankii raaca waxa ku hadlaya and it will be very hard ilaa ay dowladda soomaalida ee maanta joogta ha noqoto ama kuwa soo socda ay noqdaan inay strategy wax la dhaho inay la yimaadaan ay maaragtay engagement inay la galaan shacabka waqooyi galbeed siiba dhalinyarada soomaalida in shaqooyin la abuuro in islaaf la sameeyo muxuu ahaa in midnimada la soo celiyo
in qofku waqooyiga jooga uu dareemo in dadka kale ee soomaalida wax looga sheegay in ay sometimes waxba inaysan ka jirin oo jacayl iyo walaalnimada ay america samayso in la sameeyo. Midda kale, ogolaanshahan ay ogolaadeen soomaalida oo dhan calan soomaaliya lama geyn karo ee waqooyi, I think waa khaladka ugu weyn. Waxaa ka mas-uula dowladii soomaaliya kasoo jiray ilaa iyo 1919-kii khalad weyn ay ahayd. arrintaa waxay in laga munaaqasho, in laga wada hadlo, inaan la aqbali karaynin fiiri, in aan la aqbali karaynin in calan soomaalida meesha laga diido. Ilaa ay hadda waxaad arkaysaa niman weliba hubataa nimankan reer bariga ah inay halkaa ku qulqulaya hargeysa ay joogaan ay sida raalliku iyo wax cunayaan, laakiin aan ka fakarayn midnimadii. Marka odayaashii qaladkii soomaalida ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama lixdinkii ha noqoto ama dowladnimada ama tiim maxamed siyaad bara ha noqoto, inaanan tii un shala unan ka sheekaynin oo dhalinyarada aan madaxa looga shiban ee in la keeno caqliga ninka ingiriiska aan ku wada degannahay jaamacadda ku wada dhiganaysaan ee basidka isla raacaysaan masaajidka aad la gelaysaan macdonaldka wax kala iibsanaysaan akhi, taas inaga maxaanootida inagu soomaali. Waxaad igala hadlaysaa waa jacaylkaaga igala hadlaysa, waxaad igala hadlaysay inaad ero waa jacaylkaaga dad fi adiga caawa markaad qof doona tagto, caawa markaad doonayso ingiriiska wa joognaaniga adig, marka aad damacdo inaad qof doorato waxaad dooranaysaa yaa adiga iyo caruurtaada iyo guriyaa caruurtaada u roon iskuulkooda caafimaadkooda noloshooda oo dhan isusoo duub iyo noloshooda yaa u fiican. Dadkeenna waxay u doortaan aad sheegayo yaad isku qabiil hebel tihiin, kii dilayay waatinigula war ninkii dilayay unbuu doodayana mayuu doono, ninkii dilayay kii nafta ka jarayay buu dooranayaa qofka. Marka waa jahli baa meesha jira aqoonlaan. Waxaas adigu aad sheegayo waa nolosha aan aragnay casriga. Ma aniga sidee u dilinaa marka sidee bayna arrintan dhalinyarada maskaxda waxaa lagu shubayo, sidee baynu u tirtirnaa oo u keenaa maskax ka fiyo Puntland iyo Somaliland baa ku dirilaya oo loo kal dhigaya qabiilo iyo dad kala duwan ee aan loo dhigin ummad Soomaali wiilal Soomaaliyeed sidii aan ka arkaynay magaalada Gaalkacay oo laba u qaybsatay oo laba ilmo ilmo adeera ama ilmo habreeda ixbad isku tuurayeen maalintii nimankiis wax oo hadalka islaafsanaya ee dhammaatana rag meeshay ku dhinteen lagu kala tegay. Sidii uun baynu ku jirin caqli miya marka laga maarmo, marka shacabka Soomaaliyeed ay gartaan danleyda, danleyda marka la yeeyo nin baan ku soo qaadaya. Nin la yiraahdo ma taqiinay, nin professor ah oo aqoontu aqoon buuxda leh oo la yiraahdo magaciisa Maxamed, professorkii ola professor isla tahay, waxa la yiraahdaa Axmed tigi jiray Muqdisho wuxuu oleynayay weligii gabadha waxayna leedahay Amison Soomaaliyaan ka xignaa Amison waa wax inoo yimid dhibta inoo lagatago inaga bixi doonaan insha allahu tacaala. Xabashada xagga haysata iyo dhasha xabashadeena kama sheekeynayno, xaggan kalena kama sheekeynayno iyo Amison wax la yeeyay. Marka hadalkayga Soomaalinimadu arag Soomaalida Maxamed Hebel Samatar Muqdisho markuu madaxweyne ka waayey tigayay in Soomaaliya kala go'do, markii horena dhowr iyo labaatan sano buuxa Soomaaliya kala ma go'i karto. Dadka Soomaaliyeed markay intaas oo kaliya fahmaan ninkani muxuu ahaa, ninkani wuxuu yahay kaliya caqliga ugu liita ee dameeraha, caqliga baqlaha garan karaa ayaa wuxuu garan karaa inuusan ninkaas dantooda wadin, inuusan dantooda wadin wallaahi oo billaahi oo tallaahi dugaanka ayaa garan karaa. Ninka sharciyna in labaatan sano ka badan lahaa Soomaaliya kalama go'i karto markii uu dantiisa ka waayena intaa argaystirka Soomaaliya kala go'o. Marka intaas markay dadka Soomaaliyeed caqligooda ugu yaraan marku kala karto,
ayay ka baxayaan oo dad tayada oo qiimo leh ka iman karaan dad kara dad kor ay horumar karaan laakiin inta ay ka wari ka saamiseen dad qowl ee ay shakhsi macquul u arkayaan waxa way dadka Soomaaliyeed ma dhadhawa inta ibn aadamka ilaahay ku shubay oo ka been bay ka sheegayaan ilaahayna akhra waa kuwada cadaabaya ifkana nolol ku haysan mahayaan wax jirana maaha aadana uma qalmaan dheeri bay ku yihiin dunida okay new order politics waa hadii aad dhaxbishid politics ka baal kan yiraahdo malaha wax la yiraahdo saaxiibtinimo male ama ha noqoto kuwa shisheeya axmed saciid samatar waa sax dhibaatada new politics horta waa wax la barto adduunku waa wax isku xishmayaan laakiin annaga politicska soomaaliya ka socda haddii nin reer koonfureeda inagoo reer koonfureeda hargeysa tegi lahayd inay abaal meesha wax u kumi liida iska tag taasi may dhicin may dhicin doorashadu ma aha reer waqooyi iyo reer koonfur ma aniga ma oranayo soomaaliya iyo dimuqraadiyad iyo xalaal ka jirta oran maayo inaba lakin ay kama jirto laakiin caqli keeni kara ninka inta muqdisho u dooday yiri waa soomaaliya kala go'in yiri markuu tiisa ka waayay ha kala go'do caqli u cafinaya in qofkaasaan dan soomaaliya u wada macquul ma amidaan kuu sheegaa politiska baalka la yihaahdo waye fara badan buu leeyahay hadduu ku soo maro sometimes wuxuu kula tagayaa meel adigaadan ka filay waa dirty business aniga darmiyaha marka mama drugska baalka la yihaahdo nimanka drugska iyo dadka politishanka waa isku mid sometimes yes the reason aan kuu sheegaayo qofkan hami ayaa ku jira haddii hamiga uu ku jiro meesha aad aragtay in the fact ay dhibaato kasoo gaarto sometimes wuxuu gaarayaa final decision kaasoo laga yaabaa kii qabrigiisa maaragtay coffinka baalka la yihaahdo neylka ugu dambeeya ka weynaaya buu noqonaya marka politically soomaaliya markaad fikiris is no very lemme finish markay dadku meesha soola tagaan xataa waxaad arkaysa soomaaliya muqdisho markaad fikiris politically soomaalidu waa ima bisla mana dhuwa I think another 30 years, another 20 years, in my view, are capitalists. Like I'm not doing to America, and see the European guys who do that, in that case, Somalia who do that. Yeah. We have 20 to 30 years. I'm going to say something. My auntie Mahsoota Mohamed Farmaja, Mohamed Abdullahi Farmaja, Imanayi. War kasoo baxay Addis Ababa maxsuusta oo aan isleeyahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne loo doorto waa tii kalliftay waran waxa kasoo baxay warbixino oranaya nin aan hawiye ahayn lagu dooran karo dalna dal ku mood ma staab ma magal iyadoo doorashada soo dhowdahay ha kalliftay Xasan Sheikh oo markaas malaha xagga laga watay iyo wax laga wada ma aqaanay halkana boo lagaga markaad kici doonaa waxaa heritage-ka iyo Ethiopia iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay aad garanayaan waxa kasoo baxay kala bixin Ethiopia ay leedahay cid aan hawiye ahayn meeshaas madaxweyne inuu uga soo baxo kacdoon baa ka dhashay magaalada Muqdisho ee gaar kulli ma anaga nala farayaa cidda aan ka dooranay daarood iyo hawiye maanta Ethiopia oo tabac weyn nooga xiray taasi waxay keentay habeenkii moogad wax dhacayay ee Muqdisho markii Farmaajo la doortay iyo in Farmaajo la doorto oo ay meesha ka baxday hawiye daro inay soomaalidu wada dhisay waxaan rabi lahaa marka dhinaca waqooyiga inay taasoo kale ay ka dhacdo insha Allah ilaahay idinkiis barnaamijkana aad bayn ugu dheeraanay politishinka runtii waxaan ugu dheeraanay maalin doonaynaa sabab dheeraan ugu half an hour baan doonaynaa sabtoo xalay in yar baan bal aynu qof iyo laba qof aynu siino oo aan warka kusoo gabno ilaa 8 sano dhowr qof ku jira caawon dhan in dhegeysanaya bal aynu hal qof ilaa laba qof bal soo dalbada walaalayaal ilaa 90 qof ayaa ku jira Ibrahim please call me ayuu qofkan leeyahay bal aan ka qabano waaye Maxamed Bashir alaa iskale Maxamed Bashir haddii uusan telefoonku jeef ahayn hallo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh wajigaan maxaa u kharisay maxaa jiraana waan idin salaama dhammaantiina waan jiifaa inkastoon doodiina aad u dhegaysanayay marka may maqashin adkeyga si fiican midin soo gaaraya horta rag waaweyn baa tihiin maasha allah inkastoo aad waxaad meesha kusoo qorteen iyo meesha aad u gudubteen ay kala fog tahay waad yarad taraaraxdeen haa waa linka dareemayaa warnimayaho anigu marka koobaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii dagaalkii ka dhacay dukaraq
runtii aad baan u cambaaraynayaa meeshaas dad masaakiin ayaa degan oo reer baadiye ah oo xoolo dhaqata oo wax walba isugu jira. Waaye dagaalka halkaa ka dhacayana wiilasha ku dhimanaya ma aha mid mataqaanaa labada dhinacba dan u ah, waaye ama ha ahaata dhinaca Soomaaliland ama Puntland. Kolley waa dad Soomaaliyeed oo iyo aabaa dhalay, dagaalna wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Haa, innaga wax dan iyo wax faa'iido oo inagu jirta haba yaraata mala haddii aan nahay Soomaali. Labada beelood ee halkaas ku dagaalamaya, beesha u dhaxaysa ee halkaa deegaanka ku aumba dhib weyn ku qabta la yiraahdo dhulbahante. Marka aniga tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed ama labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan oo waanwaan iyo wadahadal la galo. Khaasatan dadka reer Soomaaliland baaq ayaan u dirayaa. Anigu waxaan ahay reer Soomaaliya, balse Soomaaliland waxaan ogahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo isir iyo dhaqan iyo dhiig iyo walaaltinimo iyo wax walba ay naga dhexeeyaan. Dadkuna si ay u kala maarmayaan haba yaraata ma jirto, oo dadku waa dad isdhalay. Marka waxaa aniga iga codsi ah ama iga waana iga ah in dagaalka la joojiyo, oo dadka idinku hadda halkan fadhiya oo idin daawanaya oo labada dhinac kala taageerayaan ay iska daayaan cuqdada iyo qabyaaladda qalbigooda ka buuxda. Dalka Soomaaliya asagaa maanta dhiban, asagaa baaba, asagay tiisa haysataa, intii yaree ku harta hadday isbaabayso wax faa'iido ma imana Soomaaliland. Itoobiyaan iyo Kenya ayna qabsanaysa. Waxaa lagu joojin karaa wax kale maahan cuqdada dadka disha in laga saaro. Nin wuxuu doonayaa dhul buu sheeganayaa, ninna maba ogaba in waxaas ay dhul jiraan. Marka yaa la eedeynaa qofkee eedda la saareeda waxaa qaadaya labada maamul ee halkaa ku dagaalamaya. Hadii anigu aan feer ku dhufto ama isagu feer ku dhufto, ninkee ayaa ceedda la saara? Manaa la isaaro oo dhibaatada bilaabay, macnaha dadka Soomaalidu hal mid oo ay jirto. Markii calimaadii iyo caydidi ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen, waxaa la yidhi cali garle caydidna garle, caydidna jidle, jidle miyahay? Marka Soomaalidu runta isuma sheegto. Akhi, waxa weeye Ilaahay kama xishoodo, runta kama xishoodo qof muslimaata. Haddii nimanka Soomaaliland sheegana ay soo qaateen, miyaanay Soomaalidu jaalayaa gardara diin joojiya? Haddii nimanka bariga jooga ay qaadeen duulaanka in la saaxibel wa gardarantiin, laakiin in la yiraahdo joojiya, arrintaas miisa dadka Soomaalida khalad ku hayn? Akhi, waa anan dad muslimaana, runta waa in la isuu sheegaa. Khalad weyn bay ku tahay, laakiin dhibka meesha yaalla wuxuu yahay Soomaali nin eed qaadanaya ma lahan. Aniga hadda kula hadlaya hadda tiraahdo waad gardaran tahay, kaa qaadan maya, waxaan kule adaa gardaran. Soomaali waxay taqaanaa farfar ku taag markay runta laga hadlo. Ninka gabtiiri ragga halkaa ku dagaalamay labada dhinacba way hadleen, wasiiradoodu way hadleen. Nin walbana wuxuu eedeynayaa ninka kale inuu dagaalka soo qaaday, sooma waayo. Laakiin inaan hadda halkaa nagala hadlo, wuxuu yidhi annagaa bilowna haddaan Soomaaliland. Haddii ay Soomaali leeyihiin oo ayagu ay bilaabeen, waa xaq darro cad iyo khalad cad. Aniga waxaan ku hubaa xaqiiqadu ay tahay Soomaaliland hadday dagaalka bilowday iyo haddii Puntland ay bilowdayba, dadka halkaas ku dhimanaya waa dad masaakiina, waa dad aan mataqaanaa tooduba u dhiban iyo abaare iyo dhib haysto, oo aan mataqaanaa awoodba u lahayn mataqaanaa inay dagaal dushooda ka dhaco. Okay, Maxamedow walaalow, waa aragnaa dowladda Soomaaliya tabar male, dadku waa qabaa'ilno. Dadkan islaam dad xeerinaya ma aha. Sidee ayaa u malaynaysaa arrintan? Odayaal way tegtegayaan, laakiin markii laysku bambaso oo dhalinyaro badan meesha ku dhimato, sidii dagaaladii sanadkii lasoo dhaafay bilowgii iska laca magaalada Gaalqaxay dhexdeed oo ay ku dagaalameen oo ilaa 90,000 ee qof oo magaalada London banaanbax uga sameynay si dadkan loo joojiyo, in madaxdii qisqas leeyahan hadhowna gacan isgelinayaan, laakiin rag dumar maaragta hooyooyin fara badan iyo abbayaal fara badan ay ku weynayaan inamadoodii, sidee arrintaa loogu horkeyi karaa labada dhinac hadii la fiiriyo? Waa dad Soomaaliyeed. Wallaahi arrintaas aniga hal talo oo keliya ayaan ku hayaa sida loogu hortegi karo, waxay tahay Soomaali in ay Ilaahay ka cabsato.
marka koobaad waa in ay ilaahay ka cabsataa, waayo qofkan bini'aadamka ah markuu ilaahay ka cabsado dhiig islaam u bareeri mayo, cidna dili mayo. War dhulka soomaaliya waa dhul weyn, wuu inaga badan yahay soomaali haddaan nahay, dhiiggan iyo dagaalkan ha la joojiyo. Khaasatan dadka reer Soomaaliland 28 sano ayay cuqdad mataqaana xadka ka baxsan shacabka lagu beeray, oo dadka maamulka haya dantooda nin walba isagoo fiirsanaya shacabka cuqdad bay ku beereen, taasina ma wanaagsana. Soomaali way isdhashay, way isguursataa, hadda qurbaan ku noolaa. Qof kasta qurbaha ku noolay wuxuu ku joogaa soomaalinimo, laakiin aniga reer Hebel nina kuma joogo. Asagoo calacalayo tuugsanaya oo reerkaygii baa lalaayay, weliba waxaan ka imaada Koonfur, halkaasaa qarax ka dhacay, saasoo reerkay ku baaba'ay baa sharci lagu siiyaa. Anigaa Landheera iyo anigaa Isaaqa iyo anigaa Kana iyo anigaa Majeerteena cidna sharci laguma siiya. Weliba qabiilada ugu yaryar ee masaakiinta madaxa looga taagan yahay sharciga lagu qaataa oo la isku dhiibaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka meeshaas ku dagaalamaya, horta dhibaatadaas oo dhan waxaa keenay dadka deegaanka waa meeshaas. Reerka la yidhaahdo dhul bahante ayaa dhibaatadaas oo dhan mas-uuliyaddeeda leh. Sababtoo ah reerka la yidhaahdo dhul bahante wuxuu noqday reer aan israacsanayn oo laba dhinac u kala qaybsan, oo mataqaana nin calooshiisa u shaqaysanaya marba dhinaca u jiito. Haddii dhiig iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo la xeerinayo, anigu waxaan codsanayaa dagaalka in la joojiyo, ayaan ugu baaqayaa labada dhinac. Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa in ay israacaan oo caqligooda ay ka shaqaysiiyaan oo ay dareemaan dadka dhimanaya iyo dhulka lagu baaba'ayo iyo dhulka gubanaya. Waad ogtahay meeshay xabada ku dhacda ama madfac ku dhaco, xataa dhirtu kama soo baxayso. Sunta ay keenayso waad dareemi kartaa, xabadu barta ay ku dhacdo inaysan dhir ka soo baxaynin, hawadeeda xumaanayso, xooluhu ku baaba'ayaan. Soomaalina dagaalkeeda waa taqaanaa, banaan cidlaa baa laisku helayaa, xabadda waa laisku horgufaa, nin nin shiish toos ugu aadiya mabalhanba, xabadda dhinacay u badato unbaa loo cararaa. Marka anigu waxaan codsanayaa marka koowaad reerka la yiraahdo dhulbahanta in ay israacaan oo ay noqdaan reer isku duuban oo dantooda iyo mataqaanaa dadka masaakiinta ee baadiyaha degan ee dadkooda ay ku baaba'ayaan ay u arxamaan, khaasatan ragga siyaasiyiinta ah ee labada dhinac kala raacaya. Dadkuna waa dad wada dhashay ilaahnimo, in ilaahay laga cabsado oo dalkan Soomaaliya isagaaba iska dhiban oo tiisa haysataae mataqaanaa nabadiisa lagu dadaalaa. Anigu ugu baaqayaa reer Soomaalinaalno baaq baan usoo jeedinayaa in ay iska daayaan cuqdada dhuuxa iyo lafaha ka gashay ee Soomaali nacaybka ah ee lagu abuurayo. Soomaali waa mid nin iyo qabriga loo wado, midna mataqaanaa ma kala haraan mise ma kala qarsamaan, wax saas ma eedma mahadee. Marka lama kala qariyo, waa inay iska daayaan. Dadkani waa Soomaali, khaasatan dadka waqooyi ku nool, waa inay iska daayaan cuqdada iyo qabiilka iyo waxa ay ku fikirayaan. Waa inay iska daayaan oo ay ku fikiraan soomaalinimo iyo midnimo iyo walaaltinimo. Hooyadaa u sheeg midkiin iisoo qoraya, war aniga hooyadaana macaayo aabbahaana macaayo ee ilaahay ka cabso, aniga waa iga waanay walaaltinimo, cid aan mataqaanaa farta ku fiiqayana ma lahan. Laakiin waxaan ogsoonahay aniga hadda anigo ciddeeda xataa aan u hadlayn shaqsi baan ahay, uma hadlaya reerka aan kasoo jeeda, ee waxaan u hadlayaa walaaltinimo iyo soomaalinimo, dagaalku inuusan cidna faa'iido u ahayn baan ogahay, adiyadu ay ku baaba'do. Adigoo ku wata maxamed waxaan leeyahay, soomaalidu waxay tiraahdaa gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelin duqaytida ninkaa oo kasoo go-ay shaqsigu hadduu shaqsi xalaala yahay, halkaa intuu soo galo qof ma caayo, horta iskama caayo. Waa qof akhlaaq xun, waa qof aan xalaal ku dhalan, waa qof nijaas ah, waa qof ugu yaraan aan xaaraan qoda, horta qofkaas kakaa caaya horta gebi ahaan, haddaad aragto qof caytamay. Marka ha u joojinin qof isagu waa asal ahaan aan fiicnayn, hadduu inta halkan kuu soo galo iska kaa caayo, waa dad buka weyn. Marka bukaan socodka ha u joojinin. Waya wallahi, qofka bukaan socodka xataa in la waaniyo oo wax loo sheego way wanaagsan tahay, waayo qofna babliga inta yimaa dad iskama cayeenay. Waxaan maxamed oo mid baan ku weydiinaya, haye, suurtagal ma tahay dagaalkan in ay, horta waa shaki kuma jiro in dani ku jirto,
ma laga yaabaa in dowladaha shisheeye ay dabada ka riixayaan kuwan doonaya inay ilaheena dhaqaale qabsadaan sida dekadeheena ma laga yaabaa inay gadaal kasoo riixayaan ma laga yaabaa maahane waaba xaqiiqo cad in ay gadaal kasoo riixayaan oo dantooda ay eeganayaan soomaalina madaxa ay isu geliyaan ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo dantooda wey taasi waa xaqiiqo cad way mid kale su-aal kale ma laga yaabaa dadka danleyda ah ee u shaqaynaya ama dabadhilifka ah ee beryahan aynu arkaynay in ay doonayaan naftirkooda ee baarlamaanka maxuu dowladda dhexe ku jira si ay u helaan maadaama ay koralka buuxin waayeen oo xataa qabaa'ilka ay ka yimaadeen aan arkayna inay ka furanayaan magaalada muqdisho waxaan ognahay berigii hore xildhibaano hal qabiil ka socda ayaa oo dantooda meesha ka waayeybaa waxay isku dirayeen qabaa'ilka soomaalida aada isku dirayeen qabiilka ay ka dhasheen bay kicinayeen maadaama ay qabiilkoodii xitaa maanta kasii furanayaan oo ay dhalinyaradii soomaaliyeed is afgarteen oo qabiilkii uu yidhi war nagala bayra waxaad watiin soomaalinimaanoo dan ah dal iyo dowlad baa inoo dan ah oo ay wax walba isku dayeen munaafiqad walba isku dayeen oo dhalinyarada sii leexanayso hadda ma laga yaabaa si ay koralka u buuxsadaan oo dowladdan ay u ridaan in ay doonayaan in koonfurta iyo waqooyi interla iskugu dhaco madaxweyne farmaajo iyo xascal qeyre ciidan meesha kala dhex galo dabeetana kuwa reer waqooyiga ee baarlamaanka ku jiraa si ay uga helaan wax rag ay koralka ku buuxsadaan conflictiga meesha ka dhasho inay iyaga naftirkoodu heshiiska yihiin muuse biixi iyo dadkaas kuwan kale waa laga yaabaa waana xaqiiqa dadka mucaaradka ah ee dantooda raacanaya ee dabadhilifka ah ee soomaalinimada iyo dimiirkii iyo dhiiggii iyo islaamnimadii intaba ka tegey in ay doonayaan dal kale inuu burburo soomaalina madaxa isla gasho danahoodana ay ka fusaan waa wax cad oo xaqiiqo ah oo ay ka dambeeyaan carab iyo afrikaan iyo adduunka kalo dhan soomaaliya waa wadda yar oo qani ah oo dhaqaalo leh oo mataqaanaa meel istraatiijiyo fiican ku yaalla oo bad weyn iska leh nin walba dantiisa qaabka ay ugu soconayso uu ku socosiinaya waa xaqiiqa cad aad baad u mahadsan tahay maxamed waxaan intaad ku jirtaan u sheegaya adiga oo ku jira oo la dhegaysanaya dhammaantiin jj jamiilo jaamac oo ah guddoomiyaha midnimo qaran aad baan kuu saamaya hore ku arkaa oo dhalinyarada kacdoonka dowladnimo soomaaliyeed ee higsi ka mid a maxamed oona aada baan u salaamaya oo nin aada u garasho dheer ah maxamed bashiir adiga oo ku jira hal shay baan idii sheegayaa waxa weeye anigu waaye arag baan ahay soomaali ah soo jiray soomaaliya wax ku bartay dugsi hoose dhexe sare qurbajooga haddana muddo waqti ugu filaanna soo jiray waxaan markaa doonayaa inaan dhammaantiin idin sheego waxaa laydinka hor taagan yahay baan doonayaa adiga iyo dhalinyarada kulamidka kulligiina adeen sheega waanu midnimo waanu u yeeri doonaa waxaa jira dalka jabuuti la yidhaahdo ee soomaaliya kamida ee duruufuhu keeneen inay go-aan dadkuna aysan ogeen inay go-o waxaa keenay duruufaa keenwaa laynaga gooye duruuf maahane kas baa laynooga gooye dadbaainaga waa ku qasbanay inaan ogolanana waanu ku qasbay inaiyo naatanka ahayd aan ka dhacay intaa yar waxaan idin sheegayaa marka dalka soomaaliya wuxuu soo maray wuxuu leeyahay macaawa wax yar baan idin sheegayaa dhammaantiinba aan iska tuurno xoolaha aanu nahay adduunyada dadka u qanisan xoolaha nool ee ari iyo geel iyo lo aan iska tuurno ma rabno mana dhaqanayno waxa aad aragteen ee la yidhaahdo dhul beereedka iyo webiyada dubduraya ma rabna iyana naga tuura dan kabali badroolka jiifa iyo macdanta hoos resourciga jiifa isagana naga daa ma rabnaba isagana ina halkiisa iskaga jiraayaan naga daayo ma doonna isagana ka warama badda kaluunka ku jirana ma rabna kaluunna waa ka maaranna gebigiisba kaluunna waa ka maaranna maxaa inugu filan mataqaani waxaa inugu filan oo kale istaraatiijiyadda ilaahay inugu dhigay oo keliya ayaanu qani ku noqon karnaa waxaa intaa inaga hortaagan kala go-go qabyaalad danayste waxaana nooga filan firi laba nin baan tusaya nin waa ninkii adetel aan lahaa axmed ismaaciil samatar ko faysal cali waraabe oo balmathaal waa almathaal baan usoo qaadanaya iyo dan layda muqdisho
هل واحد ليشيء نينك انتو دورشة مقدشة قال يمرك وعي انت انا بروفيسور نشيء قال يا انت وعي مرك وعي حلك على اوبيري بعد دوني يا انا ينو درج الله وقلب صح نينك اللي يري هذا فيصل على ورابه اوس سدح حسبي او سونال ده ده انتو كل احنا رايستين وسوا حلقة هذه مرك وش حاتك لها كسي فكري ايري قلوا سير راعي وسوا شعاطهم صح شو مارد وكيس لما كنت مش عارف قالكوا كيلو يوبك صح نينك كنت ضبل ما هي طب يا راه ميرو عقل ميرو كعقل يا نينك كار وركيس وكسي عقل فيا حتى دميرها دميرها والله قاطا ودميرو هو حيوان وحب ان اوغينه كاسقو بلا ادنا سدا نقده وكسي عقل فيا دميرها نينك امريكا ورا مركا بركا اد قف او عركا واقون درو يا جاهل لمو يا عقل حمو يا دمير حمو يا ديق لان انت بقى. وقتها هاد أيه لو إنه استراتيجية ذكية أنا قلت نقول فلان يا نجلا قادم يا نجلا قادم إله أن نقالي ذكدو كبدي هنا أيه كنت يا الله إنه سي أنا لو ما برأي نحن كنا نجري شوكتا ولا بيلا يو عرب ود أكتها يو دتك وقول لي ت والله هي بالله عرب وحك الجمي سي إنه الجمي إنه الجمي لا الجمي استو وطن قول لي ده أرت حقيقة واحد تهاي إن أرت عرب نكي للكود التجا أو صور كأي جرن كرا أنا جو حنكسر نلا سعودية إي سوريا هذا نو حنا ريل سويدن ودن كينا واحد يقدم بس أنا جو يرقربه كوين هذي لكن والله أو بالله أو طلله واحد دار إن عربي ودن كود قف بلا آذان يسون نلا في عن إي حرية كل نوران إن أي جميستان عقل جو ذن حتى عمامة ما ده حق إسارتان حتى مصر صارن كران والضمر عارف يا شيخ جيت من حتى كميا لو نيك عرب كان مركا دركتيد رغن نيك رغا وا دريمي كرتا ديك رغ بولاي هي نيك عرب كان ديك دمر بولاي هي عبد مر جيركيس حتى سو جلعسيا مالك اسيد كده كا قصر كا ورم شيخو وحو كاغا قفسنيا وحاي تاهي اديغي با اسكو مقن عذر ليرا هذا اربد قبيلكا لو مودي ان اربد قبيلكا انتي كمودنت هنا دوو مهلسيد واي انت انا ريهبل انا ريهبل ادو فكرسيد اي ريهبل ولكن ادا اسكلا اوغا با كدشاي مخو كاسو دونا شلو ييميد ادو فكرسيد انا اي دونت اوتوماد اي دريمان اني دباتيسين انت كلمه ما دريمان marka anigu waxaan kula dardaarmayaa dadkan isdagaalaya iyo dadkan ku fakaraya xumaatada iyo dadkan ku fakaraya in la kala go iyo dadkan naceebka iyo walaaltinimadooda la kala fogeeyay ee xumaatada har iyo habeen u soo taagan ama ku seexanaya aniga tusaale ahaan shakhsi baan ahay waxaan dhashay 92 aniga hadda kula hadlaya shakhsi baan ahay waxaan dhashay 92 aniga hadda macna waajib ah waxaan diidiyaa facebook inaan soo ka saaro ها ها ما شاء الله توارو نندل يراتاي هل سؤال بان دوري يكليين وكو يديو ما هذا السؤال كان دوري مينا كده يرينو اوكي وعدك انو قابتاي تليفون باي نوصو يري هاو داريسي محمدو مي ارتا واقوكي هذا كوة تي هل مرأة كو يرم مي هذا الكا انيقا انكو وشي يقرو ماي مغشا محمد ها واكو مغلا ماي مغشا انيقا واكو مغلا وحان قرن ايا قول كاد كتمت انو وحان هاي الله جديس سدح لغة وانكو الله مدق بان كامد مدق بان كامد وان كودا شاي انيقو قال كاعي مغال لي رادة اللي اسكود دقال اللي اغلي حريبا كودا شاي يس وان دريمي وليبا واحد كسو جي دان نمانكي ان هدى كوشي اغي يدن اللي دا واحد نتاي للي يردي قراتي انا يدن تو دو دي ورمضان تاي با واسح واتسحان تاي رقا دن تلان كسو جي دا بلسي waxaan rabaa inaan ku sheego ama mid yar aan ku faasiyo dadkii hadda dhashay aniga tusaale ahaan waxaan dhashay dowlad ma arag dowladda ka diban dhashay okay shakhsi baan aniga hadda maxamed ka ahaan shakhsiga aniga wax ii geystay oo maanta cuudad aan ugu qaado fogaatay oo aan dhahay ninkan waa reer hebel aan ku nacmahay tahay waa su'aal thank you very much maxay tahay aniga hadda shakhsiga adiga aan cuudad kuugu qaado waayo aniga maxamed baan ahay shalay baan dhashay adiga wax imaada yeelin ma awoogii baad hadda ka hordishay baan cuudad kuugu qaadaa ii sheeg ومايا أوجي أوجي لما شديس إلهي بأقرأ وقتي قد ما نيا قف كست وقتي قد لاني وقتي قد ما نيا وح إلهي أقرأ أنا قبل آدم بانهاي متقنا الدنيا يمد وقتي كان كبر حي وقتي كان متقنا أنا ماني إلهي قاعد تسي كشرت أنا قاعد تسي دكم كشرت ما أهن مركة إن نفكر أني كان دجال سو شرينا أنا قد حيا ومتقنا ريرك يجو بابي دول يقف صدق إن أفكر ما أهن هريها بين
محمد يا ري عدك أقو عدت وأنا قلت شيء وهوس ونوعي هاي طلبات وقت جي وقت مبنى يبين وجري وحن كذا ما أدري عدت وحن ما أدري علمي يا وأنا قلت خان هذا هو سؤال لنا عاز وأنا أذكر بس شيء عدت وحن كله يا أديك أو واحد يفرتي وده أن هوس وصار دعوه أنا كره ريبو لنا عاز يدلين محمد يا ري ما يكل الرب معناها قفكي بلا أدم داهي كعبسنا هي أوليك يدنير له وأجي هاي دن ماذا يدلك قيمها أولية أبقرتين دنتينا نالير ده سومالي نوحا ليه أديك أو رجل جدودات أمك المدوك أهيو ما يكرب اللهم بانا رب اللهم بانا هاي لكن إن شاء الله تعالى قولي سنة در معنا وحا نقول ليه هبونا يسنة ودو سومالي دمانت وحا نفريا سيدة محمد عن فريا وكال محمد وقت ما تنتي أديك مدن adiga mudan aad baad mahadsantahay ma sha Allah dhalinyaradana waxaan u baaqayaa walaaltinimada iyo dalkooda inay ku dadaalaan iyo nabadnimada oo aan ku soo gaban gabeynana wardu cali ee ay amro aadiga baad mahadsantahay ee barnaamijka waxaan ku bilownay walaal baan soo wacay ee walaalkeena soo wacay hadduu daawanayo iyo hadduu daawan doono ee Irshaad Tulmidid ee jazaakallahu khair ee كوريتانك صوعي وقح ما وقتي أنا سجل ما ندود إني ولا أقدر داير معاوي صوت البضيع أنا معاوي كل عوي أنتي عادي أبنا كلام ما تعلمي عشرين ولا عشريني عبتانكين ولا عمي وتذي هالكلام إنه كوا ذا حاجة ولا إلى قمر العلمي هذه مودنا توصي ولا عبري مركز ترى هذه مود ولا إلى قمر العلمي كار كويرة ده مرة تي محد عاوز ما هو قرر ده يعطيك هو كويرة مرة لأن قلت خفت من كار قال الله مركا بسيء إنه هذا علينا يا دار صدار وهو هذا علينا على كغالي بدين كل وادين ما هذا علينا ما نيت الدعوان يسي دوت عادي هذا كهول يا هالك كان علي وسوماليا سوماليا دي بس أنا مو ترجلي لكن دك قار كوت وحاي كوجي ده sometimes مال مال أكولات نعم هذه أكولات أنا دوني Soomaalidu waxa weeye dad badan ayaa siyaad barakaa aan jiray laakiin maanta dad taxan ayaa yimid 20 maxamed siyaad bar dad taxan ka madaxday oo Soomaalimada duunin ayaa yimid marka dibaatada uu dadka Soomaalida isku mar laayeen waa Soomaali ee maragti isma khalka maxamed jeenaya Muqdisho oo buuq far badan ka jiro buuqoy iyo maragti bariga oo buuq ka jiro dhamaan waxa jeenaan umada Soomaaliyeed ay noqoto كوا مسلمين وإلهي كبخان دو دون أي نقضان دو دادكو إيكو كلفا إذي سانا إيسا مقومين قفقين وكو عاكتم وعركا داد بلن أو داهر عائلة عاو بنا ترترع أي مخص بيسا برنامج هاي هاي ترترع وابوكان عفوض الله سيان لن يس إن أدو عائلة إن هو خاركو ثاني عائلة وإلا أفتدك وصيب ليه درما هاكا أنو قبيل عيرو جيب الدام دادكين هالكو جرو يكو يدامون دونا عيرو كي قبيل كان كلش I don't care. I respect Allah subhanahu wa ta'ala in that Muslim. I don't have respect with my tribe. Other than this, it was nothing. The Jannah imagine, ma anta bintana qabri imagine. So I fear Allah subhanahu wa ta'ala. Like I defend the Merkay tomato. Umat al Somal that kalqayin wa Merkan wa always stand with the Somali people. And I don't care. That Gisi jokes, that Bari jokes, that Kalmudik jokes, that Gakhai jokes, that Shabalad Hoos jokes, that Hira jokes. You're all the same. كوزك سوماليا عم يشقيا ودي كان عندي يوز شغلا ما نمو خطر ما تشعب كسوماليا so that the ناس وحاي يقول خصبا عمي هنا انترنت كسوما فريس لك هذا قبيلة هاي سرق غار كوربان قبيل كي ويار لا عايت سبل عمين كسا هالكاس هو النار ما ركتي عن كسا بيسان النار وبان كشقي سان لكن وحان وحورنا وحوينا يسبدل كان هدي قال لي قال عندنا عندكم نور بيخدم يعني بعافية بان رجيني because ila umoge qofkalo aan qaldo meel ma jirto marka saaxiibada aad iyo aad baad ma sentii waxa caawin soo dhigay sentii socdaa bal la soo doonaa oo wax ku darro nak hada ku aan soo gabgabeynaya in aan as aynin dood mid uu qadik aan is gaarsiino nak qofkii inuu saaxiib dad badan oo ay tamaa waan ka caaw hadii aan kaliya ahaan la waqti waan tirtir la laakin unfortunately man and doing dad badan ay ku ogaanayna waxaan ogaan doonaa waxaan fiirin doonaa statistical Soomaalida inta ay tahay markii meelaha kale isugu yimaado iyo inta xil kaska oo doonaysa bal inay dooda ka faa'iideystaan Soomaalida aan laga hadlo bintiraan laga hadlo ama weerar baa laga hadlo dood nadiif ah adduunku heer uu ku gaareen
waxaan dhegeystaa radio layrahdo l b c intaan gaariga la socday every day haddii intaasi socdaan dhegeysan doono dadku way doodaan dad dowladdii kasoo horjeedaa jira dad dowladda la jiraa jira inoo marka qofkii dowladda la jiray in la caaya maaha qofkii dowladda kasoo horjeeda in la caaya maaha dadku uu kala raci doona leeka waxaa laba dadku imaan ujeedaa hadalkii waa usoo gabagabayn laha soomaalida ilaahay ka dhigo kuwa isu naxariista oo gaajada iyo faqriga iyo dulmiga ka baxa iyo cadaalad darada waxaan kaloo doonayaa halkan cambaarin inaan uga diro qisadii yaabka lahayd ee aan maanta dhegeystay nin soomaaliyeed oo walaal ah oo muxsina oo puntland jooga oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey nin la xildhibaana walaalkiis inuu dilay oo wiil walaalkiisa soo amray ninkii xildhibaankaa isku qola ahaayeenna ninkaasoo yidhi annagu waxaan nahay qoladan la yidhaahdo 0.5 qolo ku shadi gabooyada la yidhaahdo marka wuxuu yidhi ninka adiga puntland waxaa laga xukumay dib toogasha aniga iyo afar walaalahe mise shan walaalahe labadaa mid buu yidhi waxaan rajaynayaa madaxweyne cabdiweli arrintaa ma oga buu yidhi waxaan rajaynayaa cabdiweliw ilaahay ka sokow adaa mas-uulka dhulka cadaaladan aday ku agtaalla haddii dadka adiga xaakimkee meesha maanta ah si xaqdala dadka loo tiro oo weliba dadka laga tirada badan yahay qiyaamaha dadkaasoo qabriga ku jiifaan haddii aad wanaag iyo walaalnimo ku dhammaysana dee adduun iyo waa dhamaada waqtigiisa nabada adduun iyo aakharaba waad hagaagaysaa marka intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalkay ayaan ku wareejinaya waa maadsan tahay walaal dhammaantiinba soomaaliya sidaa iyo nabadgelyo waxaad anigana waxaad igala soo caribi kartiin daahir socdaal waa bejkayga insha allahu tacaala walaalkii aad baan isu kaashan doonaa dhammaantiina ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay wardalkiina difaacda duulaan baa lagu yahay dhiiggiinana kala badbaadiya cadaab baad ku gelaysaan waxna ku noqona maysaane waxaana cambaaraynayaa duulaamada meeshaa ka dhacay iyo dhiigga ummadda soomaaliyeed halkaa ku qabanaya wiil kasta ama askari ahow ama shacab ahow ninkii dagaalka ka qayb galahayna waxaan u sheegay inuu cadaabtana ku qaari doono adduunkana ku gablami doono ilmihiisa agoontoonimi doono ama isagoon wax dhalin uu ku dhiman doono ka digtoonaada in aad qaadatiin danleyda dabka ay idiin wadaan isdaaya oo ha isdilina kaa dhimay oo kugu dhimay weeye dhiiggiina meesha isku qabtay aad baana idiin salaamaya waa islow daahir islow socdaal islow arti doon iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo mar kaleeta ayaa inoo taha.